Gaat Ben de Salam, ja. Zullen we de winter buiten moeten doen, ja? Gaat Ben de Salam, ja. De mensen van moeten te scharf te leggen. Inter is hier, hè? Inter, voor moeten we dan bij zijn. Inter, voor moeten we hier, man, kan garanderen. Gaat Ben de Batten bij zijn, zullen we de winter doen, en dan ben je de Salam, ja. Wah salam ya Nur Walal atau pun salam sedo. Dengan tiba Advan dulu salam ya semua dewada. Wan hal itu na, wan kah itu na kalau kena rasa sahuran dunia awin kalo. Bisa inta mesti kena esok ya kerja sana sah pada nisan hancur lesti na ready kerja tan hasta. Urut telefon itu mampu lagi ni. Proses testi ready kerja. Joy bong salam, walalad bong salam, Abdassis bong salam, Abdul bong salam, Muhammad Dini bong salam, Muhammad Jibril bong salam, Saudi bong salam, walala, Masra bong salam, Imani bong salam, Wei bong salam ya, Daman Timba Princess Minu, Abdul bong salam, walamane, Abdul Nasr bong salam, Hashi bong salam, Rahma. روحي بانك السلامي أد بان دماتي بإيدي موضة السلامي ما هات أد بانك السلامي ولا لا أد بانين السلامي دماتي بسوود دواد آدي أد بانين السلامي سلام كال يلابا أيان هود إيدي سومرنا يا ملاحي لتهاي قلبك مشعان كسو قران دوني إنان كاللو إنان متغاناي Iska Bruno Halima Wank salam Halima Ad ban ku salame Engineer Awale Ad ban ku salame Minu Daimon Wank salame Adin Wank salame Nur Ulso Wank salame Hassan Wank salame Hamsi Wank salame Sharmarka Wank salame Mahad Brins Wank salame Walal Ad ban ku salame Mahad Brins فنانكين غارقة أتقاني وكو سلامي منحي ولا الآد بانكو سلامي لما انتي بقادي آد بان إني وذا سلامي سيكال يلابن وان إذن سوذا دويني إن أيان أيان حاجي آد بانكو سلامي إن أدر آد بانكو سلامي سودو سوود دواد دمانتیم با آدیات بنی سوود دوینی آدن و دیوود سلامی دمانتیم با سیکری لب آیان دین سلامی محمد بر آنک سلامی ولاد آدمان کو سلامی سوود دواد وقت ما کوپریس آدیات بنی سوود دوینی دمانتیم با سیکری لب آیان دین سوود دوینی واحد عضی اینان متقنای این ایام دوی توله آن متقنای وحي فكر كيغا يوحي متغانا مسكح ذي دكو صدعي يوحي آنس لها مولها واتكو سحسن تهي إنان دمعي إنان متغانا بوشة ذي دي سومالي دان لقايب صدو هنغط وعي قلين هنغط متغانا إن حقوقف بلا آدن ومالغا قدعي أو متغانا لو هاليو هنغط إن هدي أبار نغطو إن هدي نغط متغانا إن وحيا بكفر بضان ديو آنان هالكن متغانا آنان كسو كوبي كرينين وحينو ضد قلنا هاي إنين وحيس كشاقنا إنين وذا حضرنا إنين وقف كمتقانا يعني ضد كخلدان إن خلد كبشادة كل حوضة إنين متقانا إسكا قبرنا إنو قوان عايتامين إنو قوان عيدنا متقانا عمبارين إنو قوان عيدنا وحيالينين وحا إن متقانا صوب حي مركا ضد فربضان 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 الرحمي ولا الأد بانكو سلام وحا صوب حي مركا ضد آدي آدو فربضان و آن متقانا رالی که هاین، اما هدر کار لذت های کاس و باحیا اولی بیو خونتی، وادیا دو دبیو. مرکا
waxaa jirtaa in aan mataqaanay dad fara badan ay soo baxeen oo hadalkayga dhibsanaya. Waxaa soo baxay niman aad iyo aad u fara badan oo mataqaanay hadalkan lahaa inta la qaaday oo la leexiyey, yacni meel aan u jeedinin loo leexiyey. Waxaa jirta in laga hadlo inta badan oo la yiraahdo Soomaaliland bay nacab tahay, Soomaaliland bay duulaan ku tahay, Soomaaliland bay mataqaanay ay dhaawacaysaa, qadiyadda Soomaaliland bay kasoo horjeedaa. Hata runtii Soomaaliland anigu duulaan kumayi, Soomaaliland ma dhaawacayo, Soomaaliland waa dhulkaygii. Imikan idin wada sheegaya intiin halkaa ku jirto oo dhan. Soomaaliland cid aan anigu maanta Soomaaliland uga laxa jeclaa badanahay ama aan ka jecelahay, ee aan jecelahay inay aflaxdo, ee aan jecelahay inay horumar gaadho, ee aan jecelahay in mataqaanay uu dalkayga baraaro ku noolaado, waxaan ka jecelahay ma jirto. Hadday Soomaaliland horumar gaadhisana, waxaan ahay qofka ugu horeeya ee horumarka Soomaaliland gaadhay ku bogaadiya ama usoo gudbiya ama u sheega. Waxaa jira dad aad iyo aad maankooda u gaaban yahay oo aaladan internetku ay iskaaya bartay, laakiinse wax aqoona aan aniga ilaahayn oo aniga garanayna waxaan ahay iyo maskaxdaydu waxa ka dhex guuxaya iyo waxaan ka hadlayo. Waxaa jira dad aad iyo aad u fara badan oo aan garanaynin waxyaaba aan ka duulayo iyo waxyaaba aan ka hadlayo. Dadka heer Soomaaliland ayaan khaasaan anigu maanta ula hadlaya. Horta Soomaaliland dhul baa la yiraahdaa, dhulkana waa la wada degaa. Inta dhulkaa ku nool ayaa ummadda heer Soomaaliland ah. Waxaa baxday iminka ayaamahan dhow dad magaca Soomaaliland ku doodaya oo doonaya inay iska dhigaan inay Soomaaliland u dacwoonayaan. Hase ahaatee, dadkii dhulka u dhashay doonaya inay cambaareeyaan, inay ceebeeyaan, inay caayaan, inay suuqa ka saaraan. Waxay idin tahay maangaabnimo, waxay idin tahay caqli xumo, oo waxay idin tahay in maskaxdiinnu aad iyo aad u hooseyso. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan qof dhulkiisii uu ku dhashay saad adigu ugu dhalatay ayuu isaguna ugu dhashay. Dhulkana waa la wada leeyahay, qofna qof inuu ka xigsado, qofna qof inuu uga doodo, uu looyar uga noqdo ma aha runtii. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana maangaabnimo. Waxaa lagu leeyahay maxaad madaxweyne siilaaya oo ammaan weyde u jeclaan weyde baa lagu leeyahay. Waxaa lagugu dilayaa maxaad madaxweyne siilaaya oo ammaan weyde oo aad halka usoo fadhiisan mudoona weydi siinaanyo wacaynka siinaanyo wacaynka. Horta siinaanyo aniga cayga ma geeyo, mana caayiyo, afkayga hadal xun oo mataqaana u siinaanyo leeyahayna inaan halkan la soo fadhiisan ku hadlo waa habeenkii xaleyhaayo tegey. Soomaaliland inaan halkan usoo fadhiitoon Soomaaliland caayana waa habeenkii xaleyhaayo tegey. Hadal xun oo aniga iga soo baxay oo aan Soomaaliland ku dhaawacayana haddaa imika dib ugu wada noqotaan oo soo baadhaan ma soo helaysaan runtii. Haddaba waxaan aan garan lahay dadkan yaacay 24 saacadood ee la Soomaaliland bay dhaawacday, Soomaaliland bay kasoo horjeysatay, Soomaaliland bay caynkan ku tiri, hadalladan ay ku hadlayaan iyo waxaanay sitaan iyo fikirka naga gudbiyey ee mataqaana la yaacayaan meeshay ka keeneen baan garan waayay runtii. Waxaa jirta qof walba muqof buu aaminsan yahay, qof walba aragti buu leeyahay, qof walba waxbaa ka dhex guuxaya maskaxdiisa ku jira. Anigu haddaanan siilaayo aanan raacsiisnayn ama aanan siinayo aanan doonaynin inaad igu khasabtid oo aad igu caydid, haddaad siinayo ammaan weydid Soomaaliland ma tihid? Ammaan kama? Taasi stupidnimo waa waxyaabaha ugu hooseeya, waan caqli xumo weeyaan. Siinayo waxba imu geysan, ma caayayo, mana habaarayo, laakiinse siinayo dowladdiisa de haddii aanan taageersiisnay inaan ku leeyahay ma taageersiisni, haddii aan ku leeyahay siinayo dowladdiisa waxaan kaga soo horjeestay baan qabaa. Micnuhu markaa ma waxa weeyaan weeyaan Soomaaliland baa kasoo horjeeda, Soomaaliland baa necbe, miyaa micnuhu taas maaha walaal. Soomaaliland looyar iigama tiidin, Soomaaliland qof aniga iiga turjumaya ma jirto, waa dhulkan ku dhashay. You understand me? Waxaa jira rag fara badan oo heer kulmiyaa ma doonaya inaan mataqaanay aan maantao dhan mataqaanay aan hadalka warwareejiyo. Waxaa jira maadaama oo aan dowladda kulmiye saboorgaran waaye, maadaama oo aan dowladda kulmiye maxay tahay dhinaca saar waaye, maadaama oo dhalilihii iyo aniga dhinacayga ka imanayay ay aad iyo aad u farabateen, waxaa jirta rag fara badan oo heer kulmiya ama kulmiya taageera amaba heer kulmiya waxaanan hubinna inaan iska idhaahdo maaha, kulmiyana
haw qaadanin inaan anigu intaan iska soo fariisay iska cambaaran yahay leeyahay kulmiya maaha kulmiya uu farabadan yahay waxa ku jira dad aad iyo aad u farabadan oo sharaf leh ayaa kulmiya ku jira laakiin runtii waxa aad iyo aad u soo bartay dadkii intii mataqaana ay ugu liidatay inay kulmiya usoo shaac baxday oo dibadda usoo baxday xubbi aad baan ku salaamayaa aad iyo aad baan ugu xumahay in ay munay walaal baan ku salaamayaa aad baan ku salaamayaa aad iyo aad baan ugu xumahay in shanta nin ee youtube-ka ku jira ee dadka caaya hadaa imika dib ugu wada noqotaan kulligiinba been idinma sheegaya shanta nin ee youtube-ka ku jira dadka caaya ee intaa youtube-yada soo fadhiya ee intaa le qadaad weynta ee intaa le kan weynta ee intaa dumarka caayaya ee intaa mataqaanaa baalkaynaya ee haddana calankii somalilan dhinacan iyo dhinacan uu u sudhan yahay ku hadlaya afkii somalilan ku hadlaya intuba waxay salka ku hayaan oo laga soo diraa ama laga soo mataqaanaayo ay kasoo ambabaxaan waxa weeyaan waa kulmiya shame weeyaan waa ceeb intaan wareega wareega wareegay kumaan aragnay labada xisbiya kale ama xisbiyada kale somalilan kumaan arag maxay toy in niman intay halkaas soo fadhiistaan waxa ay ku hadlayaan ku hadla oo ku caytama maan arag shanta nin ee youtube-ka fadhiya ama facebook-ka fadhiya ee dadka caaya ee 24 saacadood hadalka xun gudbinaya waxay kasoo jeedaan kulmiya haddaba aan mid baan leeyahay kulmiya dad sharaf leh weeyaan dad fara badan oo sharaf leh baa kulmiya ku jira laakiin waxaan idinkula talin lahaa kulmiyow iska qabta dadkan idin soo caan baxay ee ceebta iyo xaarka burushka leh magaalada kula dhex wareegaya runtii adinkay sharaftiin hoos u dhigaysaa adinkayda ceebeynaysaa dumarna xitaa way ku jiraan dumarna xitaa way ku jiraan dumarka xitaa waxaayaya ee soo caan baxay waxa weeyaan dumar heer kulmiya waxa weeyaan hadalka kaa soo baxaya inuu hadal qurux badan ahaado yacni waa waxa weeyaan deeq ilaahay bixiyo waa sharaf sharaf bay adinkay idin tahay yacni adinkay darajadiina kor usii qaadaysaa caytankan faraha badan leh iyo mataqaanaaye qurunkan faraha badan leh ee lasoo gudbinayo ee weliba inta halka lasoo soo dhay calankii somalilan lagu soo gudbinayo dadka loo soo gudbinayo runtii waxaan u arkaa inay somalilan wejigeeda hoos u dhigayso ceebeynayso sharaftii somalilan meel kaga dhacayso oo aanay waxlaali wax idin taraysa aanay jirin ninba waxaa jira horta aniga ta igu dhacday iyo mataqaanaa nimankan waaweyn ciddii garanaysaa way garanaysaa dadku way iswada garanayaan dee somalilan makala mataqaanaa makala baxsanaysa nimanka waaweyn inta laaleeg ee intay mataqaanaa sawiradaydii soo qaateen soo fadhiisanaya facebooka soo fadhiisanaya ee mataqaanaa kuleh naagtan mataqaanaa ra-iisul wasaare khayr ayay mataqaanaa saaxiib la tahay naagtan maxay toy halkaasay dabada ku leedahay halkaasaa naagtan laga soo bahalkeeyaa maxay toy nin baa soo furo ninkii soo furo hebel buu ahaa maxay toy horta anigu waxaan ahay baana luuley baan ku salaamaya walmaaad baan ku salaamaya horta anigu waxaan ahay baan ahay qofna waxaanu ahayn iskama dhigayo sharaftan anigu leeyahayna waan leeyahay qofna sharafteeda igama qaadayo adu nin baa tahay nimo waaweyn baati waliba mid keliya maaha mid keliyan waliba maanta idin soo bandhigaantusa mid keliya maaha waa adigu dhow nin oo intuba ay mataqaanaaye ay yihiin anigu ma dooni inaan qabiil halka ka sheego idhahdo waa qabiilka iyo waa qabiilkaasi laakiinse intuba ay ku sal iyo baar leeyihiin xisbiga kulmiya wax kalena iguma cunayaan somalilanna waxba kamaan sheegin somalilanna maan caayin dalkayga afaan ku caayaa iguma yaalo ay qof dalkiisa caaya waa qof isagiisa caay anigu dalkayga maan caayin laakiinse waxay igu cunayaan waa maxaad mataqaanaaye aad cabdimaalik ugu hadashay waa maxaad mataqaanaa dowladda kulmiya aada u saboor garan weyday waa maxaad qaladaadka ay dowladdu samayso aada dibadda usoo dhigtaa aada u sheegtaa waxaa laygu cunayaa waa that's it wax kale maaha waa maxaad maxay tahay xisbiga wadani aada ugu tagtay aad xisbiga wadani mataqaanaaye aad dhinaca u saartay
wax kale oo laygu cunayo laleeyahay somalilan bay kaga soo jeeday, somalilan bay ku caday, somalilan bay ku neceb tahay, haba yaraatee ma jirto. Haa, adigu haddaa haysaan oo caddaynta ii haysaan, ii soo qaad oo halkaa ii soo dhiga. Imikaan ku leeyahay oo berri baan ku leeyahay oo saacadan baan ku leeyahay. War anigu dowladda aanan waxaanan taageersiisnayn, waxa aanan la jirin, dalama jiro, khasabna kuma taageerayo. Cayidaad aniga dirqyada ii soo dhigaysaan iyo waxaanaa soo abuuraysaanna kuma aan taageerayo. Runtii waxaan aad iyo aad ula yaabay. Mar walba waxay yidhaahdaan naagta hebel baa furay, naagta hebel baa furay. Furitaan humeeba deeqdheego, aad baan kuu salaamaya deeqdheeg. Fanaankeena weyne qaaliga wala, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhoweynaya deeqo. Maantana ayaan baan wada hadlaynay, halkan bay ayaan joogtaa aad iyo aad. Waxay yidhaahdaan nin baa furay, sax, nin baa furay. Haddaba naag baa furi lahayd. Furitaanku maaha ma taqaanaa wax qofku gacanta ku siito. Labada qof way isguursadaan, wayna isfuraan. Waa wax Ilaahay qoray. Shalay markaanu isguursanayna adigu imaad guuranin. Markaan caruurta u dhalaya adiguna madax jooginin. Wixii naga dhexeeyaan isku qabsanay adigu maad ogeyn. Sharaf iyo cisiga karaamu iga mudan yahay. Waa caruurtayda aabahood. Isaguna saa sida leedi ayuu sharaf iyo cisiga karaamu ii hayaa. Yidhona aas nama taqaanid. Inaad dhexdayda soo gashay marba hebelba hebelba maba taqaanide. How can you intaad halkaas soo tagtaa usoo qaadi kartaa magaciisa usheegi kartaa waa marta hebel hebel ma taqaana maba taqaanid. Anaa aqaana, anaa ubad u dhalay, anuu ila joogay, anuu i qabay, imaad guurinin. Today haddaanu kala tagnayna anagaa kala tagna, waa mid anaga naga dhexaysa. None of that, it's your business. Waxa adiga businesskaaga maaha, waxaad diriqisa soo tagtid ku hadashid maaha. Furitaankana Ilaahay baa qoray. Haddii la isguursanayana Ilaahay baa qoray. Waataan ka yaabanahay haddaba waxaan mataqaanaaye lala wareegayo lala carayo laleeyahy waa maxay tahay waa furitaanku maceeba furitaanku maceeba everyday intanoo kun oo qof baa isfura intanoo kun oo qofna way isguursadaan waxaanu waa calaf Ilaahay baa dadka isu keena markuu waqtigooda dhammaadana way kala tagaan. Maaha wax mataqaanaaye laga dhigtacay, maaha wax suuqa lala wareego, maaha wax adoo nin weyno intaa leega shame on ye, adoo nin weyno intaa leega inta meelse soo taagtid hebel baa furay caynkanbehe caynkanbehe. Listen to me. Iyo midda kale waxaan idin sheegaya, dhala cabtaan iyo qabowd baa leedihin, iyo caynkan baa leedihin, iyo san baa leedihin. Horta qof walba waa ikhtiyaarkii hadduu dhala cabayo iyo haddii aanu dhala cabayninba waa ikhtiyaarkiisa geli jirtaa. Soo waxaad gartay maaha. Laakiinse de qof markuu dhalada cabayo markuu balwada leeyahay qof walba korkiisa ka muuqataa. Qof walba korkiisa ka muuqataa. Doesn't mean qofku hadduu halkan social media kuu soo fadhiistay ama aa isbarateen ama aad magacayga baratay micnaheedu maaha qof walba inuu dhala cabo, qof walba inuu balwad leeyahay, qof walba inuu qof nolosha ka dhaco waa shay inuu yahay. Doesn't mean that. Micnuhu kaa maaha. You need to know dadka marka ugu horreysa baagurinkooda inaad soo kala baratid. Intaanad odhan dhalo cabaa, dhaladu cabayo qofka xitaa even hadduu dhalo cabayo qofku balwad cabayo qofku balwad leeyahay adiga businesskaaga maaha adigu uma iibisid dhalada. Chaadka uma iibisid, dhalada uma iibisid, wuxuu cabayo uma iibisid. None of that is your business. Adigaagan dhacdhacaya gidaarka soo taagan waan ku arkaa wadahin raagaysaa. Even one word ma odhan kartid, waad odhanaysaa waad neefsan, waan ku arkaa inaad adigu cabsantahay. Haddaba adigii waaba caynkan hoo noloshii ka dhacsano sida tanay sideebad qof kale oo bil aadana intaad meeshii soo tagtaad leedahay dhalo cabayo caynkan buu cabaysan biyo noloshu. Hadalkaagu wax kasoo qaad male. Maxay tahay hadalkiinana wax kasoo qaad male. Laakiin anigu caawa waxaan halkan usoo fadhiistay messageka ugu weyn uu ku socday ama aan u sheegay inay ragga xisbiga kulmiya taageera ay gaabsadaan runtii inay gaabsadaan baan aad iyo aad u jecelahay. Inay mataqaanaay dib ayahoodu eegamaan jecelahay. Laguma aqoonin Somaliland raggooda inay rag mataqaanaay dumarka caaya oo rag dadka caaya inay yihiin waxaa loo yaqaanaa rag sharaf leh oo cisi leh oo karaama leh inay yihiin
isagii iyo karaamadiina ula alankaan u heer reer Soomaaliland. Waanu hayaa waan weynahay maxay tii, laakiin waxaa soo baxay 4 nin oo qowlisita oo afka ku lugaynaya oo doonaya isagii iyo karaamadii iyo sharaftii ragga heer Soomaaliland ay lahaayeen inay qoorta ku duubtaan qaataan ayaa soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa waxaa jira, anigu iminka waan hadlayaa, anigu wixii mataqaanaya isoo hormaray waan idiin soo sheegayaa, waan hadlayaa, laakiin waxaa jira hablo fara badan oo aan hadli karaynin, hablo fara badan oo waxaa jira aan waxay doonayaan idiin soo gudbin karaynin baa jira, hablo fara badan oo waxaa jira ciil iyo cadho lagu hayo, hablo fara badan oo waxaa jira waxaan aniga ilaaga soo duubaa nothing, waxaayo wax kasii daranba inta ay kasoo duubaan dabeetana ciil iyo cadho guryaha la fadhiya ayaa jira runtii. Waxaa jira inay muddo imika dhow ay suuqa soo geliyeen inay leeyihiin Yurub Maxamed Cabdi, Yurub Geenyo ayaa fiidiyo laga duubay ninkan laftigiisa. Aan imika idin sheegayo qaarka kale ee YouTube-ka ku jira ee dumarka caaya ee dumarka ka been abuurta ayaa suuqa soo geliyey iyagaana ku sheekeynayay. Imikan halkan idinka tusaya, anaa halkan imika idinka tusaya, iyagoo hadlay oo sheegay waxaa sheegay. Waxay yidhaahdeen Yurub Maxamed Cabdi ayaa xamar tagtay oo laga duubay fiidiyo oo mataqaanaya uu Daahir Calaso fiidiyo ka duubay oo mataqaanaya fiidiyo anshaxuma laga duubay oo laga hayaa inantii bay YouTube-ka intay halka soo fadhistaan ama Facebook-ka soo fadhistaan ayay inantii caayayaan, iyagii baa caayaya, maha maha haddaba ogow cid kale maaha, iyagii baa caayaya, kuwii heer Soomaaliland baa caayaya, inantii caayaya. Waxay ku leeyihiin inanta wax laga duubay, caynkan baa laga duubay, saan baa laga duubay, yacni sawiradeedii bay sitaan, fadeexad aad iyo aad u fara badan ayay mataqaanaya ay magaaladii marinayaan, suuqi marinayaan. Runtii aad iyo aad baan uga xumaa, aad iyo aad baan uga xumaa. Yurub, anaa iminka idin sheegayee wax allaaday wax laga duubay ma jirto, fiidiyo laga duubay Yurubna ma jirto, Yurubna iyada choice-keeda iyo aragtideeda ku tagtay xamar, inay xamar tagto oo ay xamar soo barato oo ay kasoo heystana choice-keedii ku tagtay. Cid wax ka duubtay iyo cid af duubtay iyo cid xamar u jiiday midna ma jirto. Waxaa jirta inay gabadh dirsadeen, ay dad dirsadeen oo ay yiraahdeen la hadla isla hadla, dabeetana iska dhiga inaa mataqaanaay inantaa wax laga soo duubay oo Yurub wax laga soo duubay. Waxaasoo dhanna waxa ka dambeeyey ee abaabulay waa 3 nin iyo 4 nin ee qowlisatada aan idiin sheegayo ee YouTube-ka ku jira ee iska dhigaya inay ummadda heer Soomaaliland difaacayaan ama ay u hadlayaan. Iyaga ka dambeeyey waxaasoo dhan mid baan idiin sheegayaa, Yurub xalaali wax laga duubay ma jirto, Nasirka duubeyne ma jirto, Daahir Calasoga ay sheegayaan 24 saacad ku khafiifinayeen Daahir baasaansamaysan sameeyeen, war Daahir hablahooda macaayo, Daahir hablahooda macaayo, Daahir hablahooda suuqa uma galo, Daahir hablahooda foori uma qaato. Adinkaa Daahir ka xun 100%, adinkaa Daahir ka xun, adinkaa hablihiini khaatiyaan idinka taagayeen, adinkaa hablihiini cadow walba uga soo horeynaya, adinkaa hablihiini YouTube-yada iyo Facebook-yada la fadhiya, adinkaa hablihiini foori u qaadanaya, war ayaa soo yaacayada qaban baa la duubay, maxaa ka xun, maxaa ka xun? Ma Daahir baa afkiisa ka haysaan intuu meel soo fadhiistay inuu yiri Yurub baa wax kasoo duubay kaalay ila daawad, miyaa hafkiisa ka haysaan? Waa maya sharaftarada idin haysata iyo ceebta idin haysataa? Aniga iyo Daahir Calaso waan isku dhacna, waxaanu isugu dhacnayna waxay ahayd sheekadaasoo dhan waxa ka dambeeyey ee soo abaabulay ee gunta iyo baarka ku haysay waxay ahaayeen niman heer Soomaaliland bay ahaayeen. Iyagaa beentan soo abaabulay, iyagaa fiidiyogan soo sameeyey, iyagaa mataqaanaay website beena intay samaysteen soo geliyey, waxaan oo dhanna iyaga ay ka dambeeyeen. Ceeb iyo sharaf darro iyo ceeb miyaana idin ahayn? Daahir markaan anigu la hadlay ee aan u jawaabay ee aan ku iri Daahir waxaayo waxaayo waxaasadaysan bejkiisa wuxuu ku soo qoray ma ihi aniga manaan caayin, apologize fulana wuu ka bixiyey. Wuu igaa raali geliyey, ma ihi buu yiri aniga qofka ku caayay, laakiinse bini aadam baan ahay, waan qaatay qofka bini aadamka hadduu ku raali geliyo ku yiraahdo maaha aniga iga raali noqo, of course waynad qaadatid hadalka, waynad qaadatid
لكن سوى حاسو دمو حكد دنبيي واني من كان عاد أركيسان ما أنت تاي سامينيان عاد أركيسان مرخاتي بان إذن هيا وانا أركي كرتان ما توحي سامينيان نمنك أيا وحاسو دنك دنبيي حدبا حكومة رئيسانينا نمن با عين كان كوزمي هبلاي نمن با عين كان نمن با سومالي سان إذن كا وح والبا وح والبا وح والبا لمبر وان كا أذن كا وح والبا لمبر وان كا أو كهر كا أي أو عايدو كو عرر أو وح والبا كو عرر أو قستا أو لين عندك كريم دو لين عندك كريم دا أنتان مانت أنا إذن قرية أنا إذن قرية مانت أكا وحان إذن ليا إسليابا حشودة وحيدين قبتا ويدين وحيدين لطليا ويدين وحيدين مير نقضا ويدين وح وحيدين شيغا ويدين سو مالي لانا ولا ودلي هاي قف نقف تمالنا لو يروغا ما أنيقو وحن كوغو عنا يان كوغو عاية because of سو مالي لان how come حادا نكي سو مالي لان يوغو عنا يساد يوغو عاية سواي سو مالي لان ولا ودلي يادر ميل باد كدقان تاينا ميل باد كدقان ميشا دحكو قادو ساسين ولا لا كنا لكن سوى كعونية وكو عاية وحن دونا كو قسمي لي بكسف في سومالة ولا هذيك الشخصية ما وحبان كو قسمي ميان كو عاية ميان كو صوت دونت وحبان كاشيك وامايا ما حد يقو عايسة ما مقع قودي سومالة دي مقع قودي سومالة وان وذاقناي هاي قو عاين ولا لا هاي قو عاين سومالة تكالي أنا وريان هاي ما دام او ان ورياه ان او غبن مايو ان او دو فريسان مايو ان ما تقاناي هو سوغ فريسان مايو ان كبري مايو امد سومالي يا ان كالي وانا جيد نو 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 اخلدنتي واخلدنتي عاوي بري وحين ليه سومالي هنولاتو عاوي بري وحن لي هاي سومالي هنولاتو عاوي بري وحن لي جيبوتي هنولاتو عاوي بري وحن لي عسي شرف حكون ولادان عاوي بري انا اريد فردان كل هي وان جعل هاي وحمان ان قبا ما جرتو عقدت ما قبو وحي دعي وي دعين امر الله كو دعين عفي سامح وان كقبا على الحم وما قبو وام دولا لهايا ان عسي شرف كن ولادان انا ادنكو جعل iyagu hadday in cabiyan iyagii la jirtaa iyagu hadday mataqaanaa iga soo horjeedaan iyagii la jirtaa laakiin markuu uga horeysa aniga qalbigayga iyo niyadeeda waxa aniga igu jira inaa adigu iga turjutaan hor carartaan maaha maaha soomaali ugu culaynaysa u shaqaysa haddaad tiraadaan wallahi bilaa adinka damir daray idinta iyo xumaan iyo calo xumo idinka buuxda adinka idinta laakiinse anu midaan maanta idinka jawaabay halkan ma aha no هنورا تاني سوماليا إلهي عدوكو حكا قبطو قرن شرف له هنقطو شرف هدي يلتو أنا شرف له شرف هدي سوماليا يلتو أنا نور مركا ونقا هرقيسي إيا حمل ويسمي ويسوكيم تا مطغانا إنك خلدم يسا كوچا هوري سنتين وحويان أنقا هرقيسي إيا حمل تشيكا يتشبوتي يقارس ويسمي والله بالله طلع ويسمي ودر سومالي مرور بقى تايبة ومات سومالي بعد ديگر اما ديگان كان سومالي ايتوبيا حنقطة اي سومالي دكتو اما كيني حنقطة اما تشبوتي حنقطة اما سومالي حنقطة والله بالله طلع اني قوي اسمي وحنا عادي عادو تشعر اني شرفي عيسي يوناك اي كنا رادن بان عادي عادو تشعر والله مركا أنا هاي تشي ديننا سقالي طبو ودو هاي سميننا دين عني دين عن هاي جاي مننا سومالان بين عبت هاي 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 سومالان هاي هاي سومالان هاي هاي سومالان ورسومالان هاي هاي سومالان حوق مقبل نسان والله بالله طلع هنا إذا وحبس إذا نقتلني سومالان لكن سومالان وح وحوق تر لين وحوي ما تغنى أذنك وشرفي إذا يوانا جيشة وصفي عن السعادة أي سومالان وحوق تر نسان ها نور عيني ولا المعنى ها ها
nolada dhammaantiinba, nolada dhammaantiinba aad iyo aad baan idin jeclahay, aad iyo aadna dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Ummadda inta sharafta badan, inta wanaagsan, inta qiimaha leh ayaa aad iyo aad u badan runtii, laakiinse waxaa inagu jira few people qowlaysata oo xunxun oo mataqaanaa si xun u soconaya oo si xun dadka isugu diraya oo warcaytamaya oo dad wanaagsan xitaa cayadoodaasi ay qalloocinaysaa, qof xun ka soo saaraysaa. Marka waxaan idin leeyahay dhag haw dhignina, haw joojinina, aan idin leeyahay shalay toole, shalay toole. Markii mataqaanaaye laga airbodka laisu taagayay fanaaniinta la xidxidhayay, wax qurux badan umaan arkaynin runtii anigu. Markii fanaaniinta airbodka inta laisu taago la leexinaya la xidhayay, runtii anigu wax qurux badan umaan arkaynin. Waxaanan u arkayn waxa fikirkayga ahayd, angaygu jiray, aragtideyda angaygu jirtay, waxaan u arkay in ay tahay wax aad iyo aad u fool xun oo mataqaanaaye ummadda heer Soomaalilandna ay usoo jiidiso magac xumo iyo sharaf xumo ay usoo jiidisaan anigu arkay runtii. Aad baan ugu carooday runtii, manaan jeclayn mataqaanaaye in wejiga intaa leeg iyo fool xumada intaa leeg iyo ummaddii laisku soo jeedinayo iyo su-aalaha faraha badan laisweydiinaya la leeyahay, waay baa loo xidhay, maxaa xamar baa lagu colaadinaya, halkan baa lagu colisama, waxaasoo dhan inay mataqaanaaye meesha yimaadaan maan jeclayn runtii. Aadna waan uga soo horjeestay, aadna way ii damaqday runtii. Waxaa lagu yaqaanay Soomaaliland, waxaa lagu yaqaanay inay tahay hoyga mataqaanaaye sharaf dad leh, soo dhoweyn fiican, dadka soo dhoweeya, mataqaanaaye ay nabadi taallo, dad yacni aad iyo aad u wanaagsan ay ku nool yihiin, inay hoygii fanka iyo suugaanta tahay, inay hoygii mataqaanaaye dee ay nabada tahay, yacni wax wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan inay Soomaaliland tahay oo Hargeysa tahay ayaynu haysan, bikcharkaas aynu haysan runtii. Marka bikcharkii dad baa isku dayaya inay bikcharkii Hargeysa ay ka meelan oo Soomaaliland ay bikcharkii ka meelan oo ay Soomaaliland ka soo saaraan, waxaan sida ahayna si kale ah inay ka soo saaraan. Waana dowladdan iminka haysata, iminka ka talisa, waa dadka iminka mataqaanaaye quwadda gacanta ku haya weeyaan ayaa saa samaynaya. Marka runtii waxaan mataqaanaaye aan ka damqaday oo aan diiday in meeshii sharafta lahayd ee aan years and years and years aan ku faanayay, ee aan mataqaanaaye Soomaaliland ii ahayd, ee aan mataqaanaaye ku uhan weynaa in mar kale inta la bedelo sawirka caynkaas oo kale laga soo saaro, ayaan aad iyo aad uga damqaday runtii. Waxay gubayna waxaas ahayd, waxay gubay eega haliyeena waxaas ahayd. Ma jecli in hoyga aan ku faanayay ee sharafta lahaa in sharafta laga qaado oo laga soo saaro meel bahalqaleena halaqaleena oo qofkii airbodka ka dogaba la xidhayo oo mataqaana qofkii afka juqa yiraahdaba jeeka loo jeedayo oo fanaaniintii mataqaanaa airbodka laisu tagtaagayo la xidxidhayo oo qofkii hadlaba laleeyahay jeelku liinta ku cabaya oo la kaxeynaya oo dad aad iyo aad u fara badanina ay damcan ku raacsiisan yihiin oo dabayacayaan afarta qowlaysata halkan ka hadashay na ay mataqaanaa durbaanka u tumayso sheekadiiba inay isbedeshay, isu bedeshay sheeko cayn kale ah oo aad iyo aad u fool xun ayaa meesha ka soo baxday. Marka runtii aad iyo aad baan mataqaanaa aan runtii uga carooday. Waxaan yidhi Soomaaliland sidaa may ahayn, Soomaaliland saa ma ahayn, Soomaaliland saa way ka qurux badnayd, Soomaaliland saa way ka qaayib weynayd. Sidaa mataqaanaaye dad Soomaaliland waxaa joogay dad fikirkan qaba ila wada qaba oo wanaagga jecel oo dadka soo dhoweeya ayaa Soomaaliland joogay. Maxaa ku dhacay dadkii Soomaaliland misaana u dambeysay? Marka waxaan ka damqaday kulli dad fara badan oo ka damqaday ayaa jira, dad fara badan oo ka damqaday mataqaanaaye jooga ayaa jira. Marka waxaan jecelahay in waxyaaba caynkaas oo kale ay iska qabataan, yaan wejiga Soomaaliland la bedelin runtii, yaan wejiga Hargeysa la bedelin, yaan Hargeysa oo sharaf leh loogu bedelin wax caynkaas oo kale. Yacni waa wax laga qiiroodo, waa wax laga ooyo, waa meeshayn ku faaninay, waa meeshayn ku cararaynay. Hargeysa waa hoygeynii, sharafta in laga xayuubiyo, weji caynkaas oo kale loo sameeyo. Aad iyo aad baan ugu xumahay, ka dhiidhiya diida oo mataqaanaaye kasoo horjeesta ayaan idin leeyahay. Mana aha, mana aha mataqaanaaye qofkii xumaanta wada inuu mataqaanaaye uu Soomaaliland kasoo horjeedo, qofkii wanaagga wada, qofkii xumaanta wada inuu mataqaanaaye Soomaaliland uu dan u yahay, qofkii wanaagga wadaana
inuu Soomaaliland ka soo horjeedo. Yacni waa sida wax laydin fahansiinayay, wax laydinku sheegay weeyaan. Ma aha sidaa sheekadu sidaa maaha. Dadka walaalaynuna, dadkan ummaddan Soomaalid walaalaynu nahay, Soomaali baynu nahay. Si walba haddaynu u cararno oo inu si walba cirka iyo dhulka u boodno, in mar walba tagno, wallaahi Soomaali unbaa tahay. Dhiiggii baad wadaagtaan, mataqaanaaye ummadda waxaa isku wada tihiin, isku wada abti, isku wada habaryar, isku wada eedo. Dee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay geega ku wada abuuray ayaynuna. Marka ama aynu kala go'no, ama aynu israacno, ama aynu mataqaanaaye wada joogno, ummad Soomaaliyeed unbaynu nahay. Marka laga yimaado mataqaanaaye qadiyadaynu kala wadano iyo siyaasadaheena iyo calamadeena marka laga yimaado, Soomaali baynu nahay, ummad Soomaaliyeed baynu nahay, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, dad baynu xinna isku diira baynu nahay. Marka xumaan in dhexdeena laga abuuro oo xumaan la sii wado oo mataqaanaaye xumaan yacay iyo mataqaanaaye xayntan iyo habaar dhexdeena mar walba u yimaado, aad iyo aad baan uga mataqaanaa uga xumahay. Iska dayaan idin leeyah, ama Soomaaliland ahow ama Soomaali ahow, ummad Soomaaliyeed unbaa wada tihiin, dad walaala abaatiin, meel ma kala tegeysaa. Waa tan aan ka hadlayay Soomaaliland dhexdeeda joogta. Soomaalilandta laftigeeda aan mataqaanaa aan anugu ahay imaka aan idinkala hadlayo, waa adiga arko oo dee afartii heer ee Soomaaliland degana waad aragtaa. Dee mataqaanaaye inaanay iyaga laftigoodii aanay isku salbanaanayn, waad aragtaa in laysa taagayo, waad aragtaa mataqaanaaye kuwii rag ahaayeen ku hiran inaan lahayn waa raggayagii inay waxaa suuqa u gudbinayeen waxaa sheegayaan. Marka magaca guudii Soomaalinimo arrin waxay kaga qurux badan tahay wallahi, walaa iyo sharaf in la siiyo oo sharaf iyo karaamo lagu wada noolaado, wallahi waxay kaga qurux badan tahay wallahi, walaa waay runtii. Marka haddii la aqoonsanayo, haddaan la aqoonsanayninba, iyo hadday go-aysay, haddaanay go-ayninba, mar walba runtii waxaan mataqaanaa aan aad iyo aad u jecelahay in horta wanaaga iyo sharafta ay kasoo horeyso, in lays ciseeyo, in lays karaameeyo, in mataqaanaa xumaanta dhexdeeda, xumaanta waxa xumaanta oo dhan dhexda laga saaro ayaan aad iyo aad u jecelahay. Hoy ima jiidayo aniga ninka imika heer Soomaaliland, heer Soomaaliland ee aan ku hiranayo ee aan leeyahay waa inaad adeerkay dhinacayga taagan aan ku cararayn ku hiranayo. Waad aragtaayo sagii baaba dee YouTube-kii ila dhex taagan, sagii baaba Facebook-kii ila dhex taagan oo waad aragtaa oo mataqaanaa isoo bandhigaya oo dee waaba aragtaanba. Marka dee islaanimo iyo Soomaalinimo sheeko waxay kaga fiican tahay ma jirto ila tahay. Islaanimada iyo Soomaalinimada, hadda Soomaalilandtiinba ina Soomaalilandnimadiina isun ku ekaataan oo mataqaanaaye Soomaaliland isku wada ahaateen, Soomaaliland magaca Soomaaliland korka ka wada sheegataan iyo islaanimada waxay kaga fiican tahay ma jirto. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed inagu wada Soomaaliyo magacii Soomaaliya wada sheegayna Soomaaliya iyo islaanimo wallahi waxay kaga fiican tahay ma jirto. Sii dhaadhac iyo heer hebel iyo heer hebel baan ahay, iyo qabiil kan baan ahay, iyo kan baan ahay, iyo iscuqdadayn iyo istabagal iyo istabakur iyo waxaasi meel alaaliya meelay ku wadayaan ma jirto. Dee waxaan idin leeyahay kheyr iyo qorshe barwaaqo ayaan idin rajeynayaa dhammaantiinba. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa. Haddaa isoo garaacaysaan imika laba saddex kool waan idin siinayaa. Saare Maxamed naaya Soomaaliland dhaaf, saare Soomaaliland, walaa Soomaaliland ma dhaafaye saarey, maskaxda aad iyo aad kugu yar runtii, aadna waan uga xumahay runtii. Soomaaliland ma dhaafaye walaa Soomaaliland de waan ahayba, waanba u dhashayba, dhulkii waan kula ahayba. Marka caqli xumadaada iyo damiir xumadaada markaad ugu leedahay Soomaaliland dhaaf, xaggeen u dhaafaa waaye xaggeen u dhaafaa, maadaan ku dhaafaa, maadaa dhulkii dhammaa leh, maadaa deegaankan lahaa leh, maadaa mataqaanaaye meeshii dhan sheeganaya, xaggee baan u dhaafaa waaye. Dhaafaadi leedahay bal xaggeen u dhaafaa, xaggeen u socdaa? Waan kula leeyahay dhulka waana kula deganahay, whether you like it or not, I'm Somalilander, are you Somalilander? Laakiin inta aynan isku ixtiraano, intaa ku wada joogna ayaa arrinta ku qurux badan tahay runtii. Intaa in looga sii dhaadhaco maba ku qurux badnaba runtii. Hallo, asalaamu calaykum. Hello. Asalaamu calaykum. Kartun muranoo, caafimaadkaaga.
walaal aad baan ku salaamay, aadna waan ku soo walaal dhowna. waxaan dhihi lahaa, ereyahaan waxaan dhihi lahaa, ummadda Soomaaliyeed weliba ragga dhalinyarada dumarka ha laga xishoodo. Dumarku xushmeel lahaayeen, qaayeel lahaayeen. Rag markii Soomaali loo eego wax waa dumarku agtana qiime ka leeyihiin. ها صح waxaan dhihi lahaa waxay tahay raggow ka xishooda dumarka, alla xushmeeyo meel walbo. Ragga Soomaaliyeed 100% ama 100% raggii waa waxay noqdeen rag maaragtay aad u liito bilxaqiiqa. waxaan dhihi lahaa dumarka hala xushmeeyo, waa hooyo, waa tana dhashay, waa tana la dhalatay. xushme mudan tahay, wanaagay mudan tahay, ixtiraamay mudan tahay. hooyo qadiyad ma lahan, hooyo waxa waaye ummaddaas Soomaaliyeed u dhexaysa. waxaan ayeh dhihi lahaa raggow hooyo yaa qadiyad la gelin, gabar Soomaaliyeed ayaa qadiyad la gelin. dumarkuna dadka u wada dhexeeyaan, waa hooyo ayada ummadda barbaariso, wanaageena ku barbaarisaa. kaltun walaal ku hambalyeynayaa maadaama aad tahay qof maasha allah dumar hooyaana tahay. dabcan hooyaduna wanaagaasay dadku ku horseedaa. waana kugu hambalyeynayaa rag, waxaan dhihi lahaa ragga Soomaaliyeed dumarka laga xishoodo, aad iyo aad qadiyad ma galaan, waa hooyo, alla xushmeeyo. aad iyo aad baad walaal macluumaadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, aadna waan kuu ayo salaamaya walaal. La soo horeyna magacaagiina kumaan ayo weydiin aadamna walaal haye. ayo waa runtii waxyaaba fara badan waxaa jirta aynan dhaqan u lahaan jirin, waxyaaba fara badan waxaa jirta laga xishoon jiray, waxyaaba fara badan waxaa jirta ragga Soomaaliyeed ay aad iyo aad ugu adkaan jirtay in aanay hooyo iyo qof dumar ah aanay mataqaana aanay soo hadal qaadin. Laakiin imika waxay noqotay isugufaan, isugufaan baa imika noqotay inay niman waaweyn inta laalaag inta meesha lasoo fadhiistaan inay dumarkii iyo hablihii ay dabagalaano, hablihii ay caayayaan, maxay tahay hablihii ay sawirada soo dhiganayaan. Maaha inagu inaan anugu anugu maanta anugu aan naftayda ka hadlaya, anugu iska hadlay. waxaan ka hadlayaa kumaan kun oo hablo oo mataqaanaaye in Soomaaliyeed oo aan hadli karaynin oo aan weedhooda soo gudbisan karaynin, odhan karaynin midnimo walaalo. lambarku waxa weeyaan walaalo, midnimo waad maqlaysaa walaalo, midnimo jayjay. lambarku waxa weeyaan walaalo 0044 0044 7 8. sug walaalo hadda 0044 7478 2944 99 walaalo, inta weyaan halkaaga la soo hadal walaalo, adna waan ku salaamayaa. marka in dumarku xushmeen iyo qadarin bay naga mudnaay, xushmeenta iyo qadarinta waa meeshayba ka tagtay bay ila tahay, waana wax aad iyo aad looga xumaado wallahi. hello, asalaamu calaykum walaal, aad baan ku salaamayaa. maasha allah walaal kaltuun, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baan ku salaamayaa. runtii waxa wax laga xumaada ah in adigoo inan ah Somalilandera in lagu caayo amba maxay tala qadfi lagu sameeyo amba wax sharaf badan waxay lagu sameeyo, wax xumaa yartay walaal macana. aad iyo aad baad umahadsan tahay, aadna walaal waan kuu salaamaya walaal macana. xagad igala soo hadlaysaa iyo magacaaga? walaal mukhtaar baa lahaa, waxaan joogaa dalka Jarmalka. mukhtaar oo Jarmalka jooga walaal, aad iyo aad baan mukhtaar kuu soo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. soo dhawo waan kulahay 100%. walaal maaha inaan aniga un mataqaanaay oo nafteyda ka hadlaya inaan aniga lacaayo maaha walaalo. waan gartay waxaa jirta walaal hablo fara badan oo baryahaaba aan arkayay oo mataqaanaa sida inanta Yurub geeyo oo kale. sharaf sharaf inugula walaalo oo mataqaanaa shalayba markay da inala joogtay inoo heesaysay walaalo aynu qaadaa dhigayno inanteena ahayd. maantana nimo waaweyn inta halkaa lasoo fadhiisteen walaalo ay sitaan sawirkeedii oo sacabka loo tumayo ay ku leeyihiin waxbaa laga duba, iyagu weliba u horseedayaan ceebtii oo iyagu ku leeyihiin inta dad waliba iyagu u dirsadeen. maana waxaas wax aad u xunahayn walaal. walaal aad iyo aad aad iyo aad waxa walaal laga ximaado oo aad iyo aad looga yaqaaqsado weyaan inay waxaas iyo wax la mid ah u kacaan hablaha Soomaaliyeed guud ahaan sharaf bay leeyihiin, gaar ahaan hablaha Soomaalila oo hablay naga dhashay oo hablaheenii. aad iyo aad baan ku ximahay. aad iyo aad aad baad mahadsan tahay walaal macan. laba qodob baan walaal rabay inaan iyo kala saarno. sax صح وان قرتي xukuumadda kasto jirta ee dimuqraadiyadda bayna xarisaa qofku shaqada ma aha dawladda loo wada gaadsamo, waa la dhaliili karaa, waa la waxba laga sheegi karaa. laakiin halka qodob ee muhiim tahay waxa weeye qadiyadda Soomaalilan waa inay ka go'naataa qof kasta oo muwaadina, waa inay ka go'naataa qof kasta oo Soomaalilan u dhashay dalka.
walaal qadiyada iyo isku mid maaha walaal, iyo mucaaradada iyo qadiyada iyo maxay tahay waxa diintanta isku mid maaha walaal. Qof walba dalkiisa waa aaminsan yahay, qof aan aaminsanayn ma jiro dalkiisa, qof aan dalkiisa jeclayn ma jirto walaal. Somaliland inay aflaxdo, Somaliland inay aqoonsi hesho, Somaliland inay adduunka ugu sarreyso, de qof aan jeclayn ma jiro walaal, ma fahantay? Marka waxa weeyaan ma taqaanaa, haddaad anigu waxaan aaminsanaa, aad aamin weydi. Haye, صح وان قرتي لكن حضرات قضية سومال لا وضناها يجتها لها وحكا لي نقي محايا تولي طيب شركي كم إذا مرد غي كروب إن قفلة كمية لكروب إن قضية سومال لان بربريو عندو قضية سومال لك سور تشيس ولا محايا تشاء وحقيقة إن دفك سومالي لإيهان سومالي يدك إن مجور تقودو لليار آهان يدك ميليا هاي ستوردن أي وير لقاق سوقا دان سومالي دان وحقيقة تشتتاس walaal maxay tahay in Soomaaliland horta haddii weerar lagu soo qaadin aan lagu soo qaadin ba horta Soomaaliland wixii Ilaahay u qoron bay qaadaysaa walaal. Horta marka hore, marka labaad, maxay ma kula tahay inagu habdhaqankeenu inagu u dhaqmayno inaynu Soomaaliland cadow fara badan aynu sii create garaynayno ugu yeerayno, ma kula tahay? Soomaaliyeed guud ahaan iyo Soomaaliland hay marna boos kuma laha. Laakiin haddana walaal marka aad dareento dadka media ka hadla ee maxay tahay amba siyaasiyiin ha ahaadaan amba dad reer Soomaaliland ah oo la soo adeegsada ha ahaadaan amba dad kale ha ahaadaan, waxaa jira dad badan oo media u isticmaala siday Soomaaliland markasta uga soo jeesan lahaayeen, si dadka uga iibin lahaayeen inay Soomaaliya mid tahay keliyata. Soomaaliyana walaal mid maaha, Soomaaliland waa dal madax bannaan. walaalo walaalo, ana horta maan arag miidiyaha haddad ka hadlaysid qaybta wariyaasha iyo waxaa haddad ka hadlaysid kolleyba ma wariyaasha waxaad ka hadlaysaa dhanka Soomaaliya kasoo jeeda, mise waxaad ka hadlaysaa wariyaasha dhanka Soomaaliland kasoo jeeda? Wariyaasha waxaad ka hadlaysaa iska media soo dhiga waxa noqotaba ee way jiraan dad maxay tahay Soomaaliland aan markasta aan jeclayn wax ama si dadban iyo si dhaaragtiya labadaba. Laakiin walaal waxa de waxa lagu xumaadaa in Soomaaliland oo maxaa tahay Soomaaliland ama in Soomaaliyeed guud ahaan habluhu waa xaar oo kula dhalatay oo ku dhashay wana ku dhixi doontaa marna ma banaana in la caayo ama wax laga sheego. Taas waa qalad aad u weyn walaal. Aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay, aad baan kugu mahadcelinayaa, aadna waan ku salaamaya walaal alla yaa is bara hayo walaal. Waa mudan walaal, iska dul qaado walaal, dajir wax kugu tiraahda ee waxyaabo kaladaada aad u intii muddo ku dhacdaan, iska dul qaado walaal. Walaalo maya aniga wax laali wax yeelayaan ma jirto walaalo, laakiin se ceeb bay u tahay un magaca guud ee heer Soomaaliland ama magaca guud ee ragga heer Soomaaliland ayay ceeb u soo jiidayaan, ma taqaanaa? Anigu taas umaan diidan, waxaan diidanahay nimanka caynka u hadlaya 24 saacadood caytamay, 24 saacadood xumaanta soo gudbinaya, magaca guud ee ragga heer Soomaaliland bay ceebeynaya. Biyo lagu soo hoyga qof kasta halka jooga, cid kasta waxaa si adeegsanaysa amba systemka u dhaqmaysa, dan biyo lagu soo hoyga karaa miidiyaha iyo filiyoro soo dhigayo waxaas waa lahayn karaa, waa laheli karaa, waa la dabageli, waxaas haddii loo baahdo lagana maarin waayo waa la dabageli karaa. Laakiin ma fiicna waxaas in walaal lagugu yidhaahdo kumana qabato waxaas. Iminka waxaa dhegeysanayay waxyaabaha ka hadlaysay oo kale inan Soomaaliyeed ma fiicna waxaas in la hada qaado iyo in xataa waxa ku qalbigeeda in marnaba la dhaawaco. Aad iyo aad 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 baad walaal u mahadsantahay, waan ku mahadcelinay walaal. Aad baan uga xumahay walaal, aad baan uga xumahay. Hay walaal man, thank you very much. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa, ma labaad mar saddexaad inaan koolal qabto aan koolal ka jawaabo marka horese uguma aan tala gelinin, laakiinse imika waxaan mataqaanaay aan chaniska siiyey laba saddex qof afar qof aan mataqaanaay aan kaado waxaan isla garanay oo aynu halkan isla dhignay ragga hablaha caaya ee ugu badan imika aaladahan aan isticmaalno aan internetka aan isticmaalno ugu badan in ay yihiin ragga u dhashay Soomaaliland, ay se yihiin in yaro kooban inay yihiin inta koobanin in raggii majoritigii heer Soomaaliland ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa ee isaha iyo sharafta mudnaa inay magacoodii ay ku ciyaarayaan magacoodii mataqaanaa ee ceebeynayaan runtii.
aad iyo aadna waan uga xumahay, waayo raggii Soomaaliland aanay dhaleen way la dhasheen. Waa rag sharaf leh, sharaf aan ku aqaanaa, sharaf aan kuugahay. Marka inay noocan oo kale dayntay magacoodii qaataane calankiina soo hawadeen layada, waa rag heer Soomaaliland oo dabatan ay dadkii halka mataqaanaa ay kacayaan waxay doonaan ku hadlaan, waxay doonaan ku dhaqmaan, sharaftoodii magacoodiina ay dhulka la dhacaan ay ku ciyaaraan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Maaha magaca guud ee heer Soomaaliland, ragga heer Soomaaliland oo dhan samaha. Waa rag sharaf leh, waa rag dumarka ciseeya, waa rag waxyaabahan ay ku hadlayaan ka mataqaanaa ka xishooda. Marka aad iyo aad baan iyaga laftigooda uga raali gelinaya, ragga heer Soomaaliland magacooda lagu ciyaariya, aad baan uga raali gelinaya, waana ka xumahay. Laakiinse dee waa rag idinka dhashay, waa rag idinkii mataqaanaa idinku hoos jira, waa rag aad garanaysaan, waa rag mataqaanaa miidiyihii ku jira ayaa waxaa ku hadlaya oo waxaa soo gudbinaya. Marka inaa mataqaanaa adinka laftigiinu rag ahaan aa ka hadashaan oo aa iska qabataan oo aa iska leexisaan, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Waayo waxaan dhulka lala dhacayaa lagu ciyaaraya, waa magaciinni iyo sharaftiinni ay hawan yihiin. Rag bay sheeganayaan, niman bay sheeganayaan, dabeetana waxa iyo wax kasii daran ayay ku hadlayaa. Waxaanay ku caayeen iyo waxaanay gudbinayaan iyo xumaantan iyo caydanay gudbinayaan aad durbaanka u tumaysaan ee aa mataqaanaa ku qosliysaan oo haysataan fani, oo haysataan fani maaha, runtii waa hablo Soomaaliyeed, waa hablo walaalahaayo heer Soomaalilana ayaa la caayaya. Marka waxa la yidhi dee maanta marka la caayo tan la caayo berina ma adaa mataqaanaa ee lagu soo fadhiisanaya, mise adaa ka aabba fiican, mise adaa ka hooyo fiican, mise adaa ka adeer fiican? No way. Hooyankaa maanta waxaa sameynaya, tumorana adu ku imanaya, tumorana adu wuxuu doon kugu sameynaya ku caaya. Waayo bireg ma leh, damiir qabta ma leh, waa doqon, maxay tahay, waa neef, wax alaali wax celiya oo mataqaanaa kaa celiya ma jirto. Marka adigana beritoo lagu ku imanaya wuxuu doon kugula hadlaya. Waayo aniga maanta wuxuu igula hadlay, wuxuu maanta Yurub Ganye kula hadlay, wuxuu maanta inan kale Soomaaliyeed kula hadlo, weliba media la soo fadhiistay oo aad ka dhagaysanaysaan. Yaa de hablaha kale aniga iyo Yurub Ganye kama aaba fiicnin, nagamana aaba fiicna, nagamana hooyo fiicna, waa isku mid mbanna. Marka waxaa aniga maanta ila soo fadhiistay ogow beri toolana inaanu adiga kaala gabanin oo adiga kugula hadlaya. Una kayse ku salaamay walaalaad baan ku salaamaya. هلا، الو، السلام عليكم. السلام عليكم ولالو. السلام ورحمة الله وبركاته. فرت ولا عادي يا بنكو سلام. عاد بنكو سلام يا ولالو. عاد بنكو سدوين يا ولالو. ما عاد ياك تقول سهل يصير ولالو. walaalo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxayna ila tahay inaad tahay inaan heer Soomaaliland si aan codkaaga u maqlayo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Runtii arrintan dhacday aniga ku dhegan media waan ku arkay afraadidan iyo xumaantan iyo munaafaqadan la wado. Ha, walaalay, waxaan arkaa horta arrintan hadda anaka siyaasadda ka eego waa ficilay kulmiye ma garata. Walaalo, anigu markaan inamadan waxaay oo dhan markaan eegay maaha inaan kulmiye iska taagayaan leeyahay kulmiyaha waxaase, laakiinse inamadan waxaay oo dhan markaan eego waa inamo kulmiye saboorgareeya, waa inamo heer kulmiyaha, waa inamo xisbiga kulmiye ku jira. Marka kulmiye iskama ataagayo, laakiin waxaan ku arkay ayaan mataqaanaa aan kulmiye ku arkay afarta inane meesha ku jira dadka caaya afartuba. Sax. aad iyo aad baan kaaga raali gelinayna magacaas dagaal la adeegsanay
walaal ma aan aad iyo aad raggu ma sheegi karo, imikaan balaha ragga heer Soomaaliland rag badan oo sharaf leh sharaf leh ayaa lagu yaqaana, waxaan magacii ragga heer Soomaaliland bay ceebeenayaan, imikaan balaha walaalo. Waxaan ku riyaa batoodii uu daran, waxaan ku riyaa uu baa
walaal marka macan. habeenku adigu waan arkay calamad buluug ah iyo koonfurta soomaaliya soo bisaartay afarta inaan ay reemeeraan ku cabbo maartay xabagta ya ilma ilma musashaari waxa la ka guray walaal aley dhigaa oo dhigma gaad aad iyo aad waxa ku dhigaa wali wala la socday qaan ma garatay taariikh sabab aan ku qadaw ku fal wal isugu yaa ka tunaada waxa ku dhigaa abqaali tiraaca oo xataa loo leeyahayna gudgur dhishaba tahay anaga ay intee dhiba tahay Soomaaliland ka oo dhaqan taagan inaan aanu ku dhigaa tahay walaalo macan aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya, aadna waan kuu salaamaya walaalo. Intaadaasan ba ku ilaaway wallaahi, waxay sheegayeen caaday fulinayaan, intaadaasan ku ilaaway walaalo. Thank you. waxaan ku raadin dhaari ka kiraana wadankan kulmiye Uganda ma qabta xaraami ka taa dalka Guinea soo xaashay dalban masagana oo umay tiray gelin dal iyo dad iyo waxa saasta waxaan ka aragnaa laakiin se wa waxaan ku raa shakhsiyaad iyo garansa minority oo waa iska aragnaa ma garanta waxaan ku bedelaya aad iyo aad walaal marka ka tunay xaal qaado oo bixin shaqada bilowgeed iyo dhamaadkeeda kulmiye ka dambeeya in Soomaaliya iyo qofka lagu sheegay dadna waa filimaanish jilaan laakiin filinka waan daawanay iyaga maanta maamul goboleed ka dhigay maamul goboleedka Soomaaliland xilligiidaa hay-ad dowladda aan la aqoonsan bay Soomaaliland oo loo dooga waa kuwii iman jiray madaxda xogeeyay Mareykanka iyo dhammaan madaxda caalamka wasiirada maryan hadda waxaan waqti maamul goboleedka dowladda federaalka arrintan waxaa saxeexday ay taaqad arla daciif ah inta boq iyo dhulboq iyo qabyaaladii qurunkii beleed uga tagay kulmiye ee tobanka maamul goboleedka sida Cabdisamaan Awdal Isteed iyo Khaatim Isteed iyo waxaan ku dayayaan oo waxa soo socota Gimiil Isteed iyo Lumus Sharaar ka dhaw waqtay marka filmanta oo daawane oo bixin walaalo waa shidanka ku dhaya walaal macnaad iyo aad baad mahadsantahay aad baan kugu mahadcelinaya walaalo ila iyo cisig baan ku leeyahay ilaahay mataqaana ay khayr ha ku siiyo walaal adoo midhanna ilaahay ha keeno waa tan ku uri horaan u sheega waxaan idhi ragga heer Soomaalilan ay ma geeyaan ragga heer Soomaalilan waa rag yacni aad iyo aad u wanaagsan laakiin afar ba ceebeynaya marka walaalo qudhaydu inaan farta ku fiiqo afarta qowlaysatay meesha soo fadhiisatay raggii ceebeynaysa inaan mataqaana idi sheego ayaan meesha soo fadhiistay marka walaal aad baad u mahadsantaa walaal aad iyo aad baad u mahadsantaa waan kugu mahadsannaa waan ognahay afarta qowlaysatada saa kagaar meeno la uwoodii shalahayda tuujira musashaari baan banaanka keenayna ayo dhaqankoodooda iyo intaaldarradooda iyo cuqdadooda iyo sharkooda xaaraan baan ka tagay wadankan inay ugaal qabanayna sababta cunba lagu qabaayo cudna maanta iyagaaba ugu taliya waxay dadku ma rabaan maanta qaraxdin dambe iyo qurun iyo sharci iyo maamul goboleed dambe la noqdo صح ولا معنى اد بدون ما تنتهي ولا لا اد بنكون سلامي اد بنكون سلامي ولا لا عليكم السلام ورحمة الله ما بحي ما بحي مركو غوري سامبارك وايو ان انت عرريسه مش هليسه كله مخيت ان سومالوين يقلاد وين تي وح وحن شيغي مش عرري ودن وا هير كلميه مركا انت حقنا كلا سو شيلاني فرماشيغي قرانا حقنا كلا سيحلان بدالكن دقيقه سوورنيا marka uu ogeeyay wadanka naday waxa ka yimid soo geeyeen marka shantan ee commission kan waxba kala gurmaan oo wadanka waa loo dayay oo waxaan ku dhig denina bris kaga daa waxaan ku taa bilaa siyaasi la shalay ma jirto oo noognahay ital darada kulmay muujinaysa musumaas oo kulmay muujinaysa tamar darada muujinaysa waxaan ku taa ruur oo daawnay marka aduna iska dhabaraaday walaal iska dhabaraaday waxa ku dhig dhamaan dhamaanta dhigood wariyeelada taageersiin kulmay maadaa ka duwan dad wadana taageerta madaxweynaha ka gubtay adoo wax badan leedahay walaalo muddee ki makan gubay qofka bilaadanka aragti buu yeelan karaa ma qof buu yeelan karaa qof meel ay meeshu doono raaci karaa imika wadanka mudde maxay tahay xisbi aan u food gareeyaa aan taageersana marka aanu meeshan doona raaci karaa idan doona u food gareyn karaa laakiin dadee ki makan gubin bay ila tahay manaan ma taqaanaa geyn in aad way galgalanayaan calanki wadanada oo leh calanka Soomaaliya oo xoos ku soo xiray waxa waa la socona oo aan horan daawna filmaantiina ku dhay waa hor kulmiye waa qirriidda misaydowey oo laalmo gartaa doon ka sii socotaa wax allaalay wax islaayay ma ma gartaa ama afar xabo gara meelaha facebook iyo ka qayb galiya samaysta ama dhowr website oo meelaha beentii propaganda samaysta ama qaar qabiil haya samaysta wax ogaano qabiilku waa qabiilkii iyo waxba ka sheegay dadka waa dad badan oo raagsan laakiin waxaan leenahay musashaani ayaa fadhi ku tirsaday Sorry.
ها ولا المهم غشا هلا هلا ايوه حلو ساعدك بك حمادي لايك بك حمادي ان اتبنكو سلامية from London from London اتبنكو سلامية ان لما تيم بعد اتبني وذا سلامية وحي الى تاي وحي الى تاي ان اسلا قراني ما هاي ان كل مية اتاقي ان ما هاي ان كل مية موقف كيجي هاي ما هاي ان كل مية كوسو عنه لكن بصر حمادة يسيدي اسو عدان يا أفر تقفي ضدك عاية يا أفر تقفي اللي قفل دي كرلاية يا أفر تقفي مقعي سومالان مقع لولك الله قلي إيه انت عم تغاناي إن كارت يا عايد يا حمانتا لقصو علني حتى سوشي دي وأفر نينو هير كل مية قوية مركا إن ما أن أرق إن هاي قنو ما يغبان نين متغاناي أمو ودانيا أمو بعدة أو متغاناي انتو هكا سوفر استي waxa ay ku hadlayaan ku hadlaya ama ay tamaysay oo ay tamayaan oo ay tamaya ma aan arag laakiin afarta meesha fadhiya ay tamayaan waa afar nin oo heer kulmiya hundi aad iyo aad baan ugu xumahay oo wax aad iyo aad looga xumaado haddii aan idin is harkaynin de heer kulmiya inaa xisaabtantaan ba aad iyo aad u qurux badan runtii kulmiya ma walaalo rahim waxba lama cayinin inaad background ka soo baadhid baa qurux badan inaana iska qabataan baa qurux badan dadka magaxumada idin soo jeedaya dadka meesha ku dhex jira dadka cambaaraynaya afarta durbaanka sita ee mataqaanaay caayi dadka caayaya iyo xaggiina iyo calamadiina iyo adinka idin sita oo adinka idin taageersan marka cidna ma cayiso cidna mataqaanaay dullaanku maaha laakiinse waa siday arrintu tahay haddii khaladaad la sheego oo la yiraahdo dowladda kulmiye waxaas ay samaysay ama qaladkaas ay samaysay haddii la yiraahdana doesn't mean ma taqaanaa inaad dadka attacktaan inaad dadka caydaan maaha muhiim hallo asalaamu calaykum wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aad baan ku salaamay anaan ku soo dhaweynaya walaalo waan ku soo dhaweynaya may maqashaa may maqashaa haydar aad baan ku salaamaya aad waan ku soo dhaweynaya walaalo macaan aad baan ku soo dhaweynaya waad mahadsan tahay adiga marlabada adiga saxaabtada waan ku celinaya walaal horta waxaan arkayay duqof inuu ka caayay anuu iska bilaabanaya sheekadeeda marka hore laakiin waa soo koobiya si yaroo kooban baan ugu hadlayaa mugt ha marka duqofka qof marku waxa noqdo kol xaasi badan iska yeesha almuhim waxay kugu haystaanu dad baanu necebnahay laanahay baanu dad baan waxaa sidaynahay nala xaasid waxaan anagu rabna anagu soo raaco anagana na taageero anaga waxaanu samayna nala samee oo aanan ahayn nin naga soo horjeysata waan ku caayayna walaalo walaalo midda kale mid ka hargale waxaaba anigu aan aad iyo aad u nacay aan aad iyo aad u nacay qadaad weynta iyo dadka magacyadan lagu yeedhayo bila aadanka ahee wax alaale waxay kuu geysteen aanay jirin yacni warun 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 waaba siday tahayba haddaad ku tahay ummadda iska ammaan geliya oo dadka daayaha caayinin ee wax weyn adigii wacay lagu miisaya lagu leeyahy wacaynkan oo sidan waad aragtaa waa ujeedaaba marka almihiin walaal wuska inankiiga horeeyay hadalka dhameeyey
sameeyey ha markii nabad hadlayay waxa almihi waxa ku soo kulmiya waa isla dhaqamadii kulmiyay ilaa waxa uu tahay ilaa kooda ugu weyn baynta saqbarka madaxtooyada ka tasoo uf dadka ku yaala waa dadka tahay waa ka faysa cala waraa waa tuuf qurhaa nasiinaa iyo moqt xalay da cayda wasa ya bilaabe marka ilaa madaxweynuhu ugu weyn ayaa ku kulmiyay marka uu istaagay yahay maxaad koodi yaraan oo maaneysa waa runtaada wallaahi walaal, waa runtaada wallaahi. In laysqabtaa fiican mataqaanaa inuu la kala xishoodo, inuu la kala dambeeyo, inuu mataqaanaa dadka la ixtiraamo. Laakiin say u socoto arrintu waxa weeyaan, waa ha socoto, ha socoto weeyaan, yaa laysqabane. Sax, waan gartay. anigu marka hablaa in madaxweynaha naga soo jeeda caaymayno ama dadka ama reer kulmiyaha ahaadeen sharaf iyo karaami naga gudan yihiin waa toorkayo waa hablo soomaaliyeed laakiin ogaadadii nin walba gabadh baa la dhalatay waarun waarun nin walba gabadh baa la dhalatay hooyo marka anagu dhaqankooda yeelan mayno saan jeclahay hablayn madaxweynaha ee caaymayno maana ku sheegi mayno waxaana geyna nagama mudno marka sikan baan uga jiray laakiin wax meel u yaalla ugu qoran absolutely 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 hadan lahaa ragga reer somaliland sharaf iyo waxay u dhasheen is iyo karaama laakiin saan oo kale maaha dee noocan oo kale waba igu cusub iyo walaal aad baan buu yaabana waxaan leeyahay sheekadan xagee ka timi maxay ka socotaa waayo wax igu cusub oo waxaan la yaabanahay moogta dhaqan soomaaliyeed maaha dhaqan isaaq maaha dhaqan bini aadan maaha dhaqan muslimo maaha intaynan halkaan in ka soo cayo waxaan ahay in ku sheego macna dhaqan kaba kuma jirtaba waad ogeydo dhaqamada kulmiya wadanka kusoo kordhiyey macna somalilan xitaa karaamadii la ka qaadeenoo waad ogeyd dad masaakiina oo yaman kusoo haraaday waxbadi soo dishay bay dekada ku celinaya taas meelna gurnimo ahayn meelna shaafstara aniga noo sii jiidan ahayn walaal waxa weeyaan waa sharafdarro aad iyo aad u weyn oo lagu wiiqayo magaca ummadda mataqaanaa oo lagu wiiqayo sharafteena in lagu wiiqayo hoos loogu dhigayo weligeen baa nilo iman jiro marti inu ku iman jirin dadka soo dhaweyn jirnay in dadka erbadada laysu taago la xixiro ceeb bay ahayd xaggeena waa dad waxaynu ku yaqaanay dad soo dhaweyn leh dad mataqaanaa dad in sharaf leh dad lagu soo hirto mataqaanaa waawa intaan anugu maanta ciwaanka ugu soo qoray walaalo aad iyo aad bad walaal maxaa absolutely marka waxaa wa iska masuubo unayna haysata insha allah ilaahay bay naga duwi doonaa soomaalida maxayd mahad noolaato walaal waqtigan kusoo koobaya dad badan baa ku sugaya asaga ugu sharafsadno aad baad umahadsantahay walaal aad baad umahadsantahay alla ilaahay ha ku ciseeya waan ku leeyahay sharaf iyo karaamo ku noolo walaalo aad baad umahadsantahay walaalo xaydaa ayo kaasina waxa haydaar oo nagala soo hadlayay lambarka ii soo qor lambarka walaal mar hore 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 ku qoray shanta list hallo asalaamu calaykum calaykum salaam walaal adoon ku salaamay adoon ku soo dhoweynaya kartoon sifaan ku salaamaya codkii waa maqlay saamaleynaya si fiican baa walaal ku maqlaayo halkaad igala sahlisid iyo magacaagu walaal ii sheeg marka hore ku salaamay magacayga waa ibraahim waxaan kaa soo wacaya bristol uk Barrister UK Ibrahim aad baan walaal Ibrahim oo ku salaamaya aadna waan kuu soo dhaweynaya walaalo waad nala socotay bay ila tahay waxaan ka hadlaynay dhaqan xumada iyo cayda raggan cayda bilaabay ee dumarka caayaya ee dadkii caayaya ee dadkii kala fogeynaya iyagoo shaar ku gabanaya shaar ama dowlad ama shaar qabyaaladeed ku gabanaya marka walaal aad baan kuu soo dhaweynaya soo dhawow wallahi waa barnaamijka waa la socday maantana be social media oo ku arkayay maaragtay inaan ka hadlay adiga ka hadlay oo soo sameeyey video u arkay ha marka aad baan u xumaaday runtii marka ugu horeysa horta kartoni qofka
markii uu joogo social media ama qofka markuu yahay qof yani bulshada magac ku dhexlay oo qofkii la garanayo marka wax laga sheego, yani mar walbeeto negativeka dadka uga kulmaya badan positiveka ayaa. Warren, Warren. Marka maadaama adiga social media ku dhex jirto maalo marka bejkaa soo fariista live soo gasho idaacaddii ku jirto qof dadka garanaya la tahay, marka mar walbeeto waa arkaysaa wax maaragtay oo kuu subiraya insultation oo maaragtay kusoo ataagayo. Waa arkaysaa Warren. Marka hore waxaan ku dhihi lahaa inaan iskaga sabarto, horta marka hore aan sabarto. Marka xigtana kolay ninkaas oo hadlay maanta waa arkay reer Soomaaliland u dhahayo, horta aniga marka hore waxaan kasoo jeedaa Muqdisho, reer Muqdisho ayaan ahay. Sax walaalo. Laakiin maaragtay qadiid ahaan iyo maaragtay siyaasad ahaan iyo waxaas maaragtay dadka interesting oo danaya ma ihi qofka maaragtay walaalkiin ma ihi maaragtay iyo qofkaas marka sidaan u arkaa ula macaamila. Warren walaalo, sho. Marka kolayakaas wuxuu dhahay reer Soomaaliland ahay, laakiin aniga dhalinyaro badan oo Soomaaliland oo magaalada Bristol hadda aan degan ay la degan saaxiib badan oo far badan ay jiraan, dhaqanka noocaasan kuma arkin. Sax. Weliba mararka qaar waxaan ku yaadaa maaragtay waa maaragtay gabdhaha meesha loogu qadarinta badan yahay ama loogu tixgelinta badan yahay waa dhinacaas iyo maaragtay dhulka Soomaaliland marka runta loo hadlo. In lagu xushmeeyo, in dumarka hablaha lagu xushmeeyo ay dumarka hablaha meesha lagu xushmeeyo ugu badan yihiin, haa, sababtoo ah magaalada Burcad maaragtay joogi jiray dhowr mar waxaa jirta oo maaragtay aan maaragtay isqabanay dhalinyarada meesha jooga markaas oo yacni deegaanka ah, marka taliya booliska marka uga yimaado ama hablo kaleeto wax ay sameeyaan hablaha reer koonfurka oo kaleeto meesha joogaan qaladaad iyo wax dhacaan si oo xaqa wax loo soo xijin, taliya meesha jooga mar walba wuxuu samayn jiray in weliba xataa eed dusha laga tuuro dhalinyarada meesha deegaanka oo Soomaaliland oo lagu yiraahdo adiga dardaran oo sometimes ayuu laga daran yahay. Haa, sax sax. Markaas waxay ahayd waxaan isminayay dumarkaas meesha jooga oo kusoo qaxay 2007 kii meesha qaxa ugu imaanay aan markaas aan degnay oo deganahana u joognay inta maaragtay wadankaan soo aadin ka hor. Marka ku arkay weli dumar sidaas loo maaragtay qaaway ama loo aflagaadeynaya ama xataa dhibaato ay qabeen ma jirin xilliga aan joogay Burco. Sax. Marka dumarka ninka aflagaadeeyay ma matalan dhihi kara Soomaaliland ama dhalinyarada Soomaaliland ma u hadli karo, waa shaqsi asaga go'aansaday inuu adiga kartoon ahaan kugusoo xadgudbo sida aniga u gartay. Walaalo, haa, waa shaqsi oo laakiinse shaqsi weeyaan, laakiin wuxuu haystaa qaar fara badan oo isaga lamid ah, isagoo kale ah oo mataqaanaa iminka social media ku jiro oo ay sidaas oo kale anigoo kaliya maaha dumar fara badan oo caynkaas oo kale ay saas oo kale u caayaan, in badanna way ku jireen waa la arkayay walaalo, marka waxba lagama qabanin, cidna kamay hadalin, waayo inanta hore loo caayay waa anoo kale, berina inan kale u caayayayo anoo kale, marka dee hablihii haddaanay hadli karayn hablihii aanay ka jawaabi karaynin inaan anugu uga jawaabo oo anugu aan mataqaana aan ka qabto ayay ila qurux badnaatay. Sida uu yahay meesha bay-adda u joogo kale asaga meesha u joogo ma aqaano, laakiin qofka markuu meesha u joogo waxay dhahayaan yani qofka inuu hadli karo xorriyadda qolka oo wuxuu doona ka hadli karo. Sax. Qofka markuu caroodan kolayta adigaaba London degan oo iga taqaanid London meel waxaa ku taalo dadka caraysan loogu talagala ay tagaan waxay rabaan ku sheegaan iskaga qaadaliyaan, maanta qofka meesha tegaya 9 ilaa iyo 8 ilaa iyo 6 ama 5 afternoonku uu joogaya wuxuu war u sheegay hadduu doono boqorada u dikaal caanaya hadduu doono baran marstaka haweeneyda u caanaya qof uu doono caanaya inuu meesha ku jiro loogu talagalay dadka caraysan oo in ay hadlaan rabaan. Marka waxaa lagu yihahdaa meesha istaga oo sandaqay ku taala magaceeda madan meesha markay tagaan meesha ku qalqayliyaan markay qoraxda dhacdo way kasoo tagaan, marka intii meesha ku jira marka cidna ma jagaranayso marka cidna ma qabanayso waa meel loogu talagalay in ay ku qalqayliyaan oo dadka caraysan loogu talagalay meesha ay aadaan oo in iska hadlaan rabaan. Haa, waxaa lagu talagalay marka dadka stresska haya ee dadka doonaya inay caayaan ay ku caytamaan ay kusoo nafisaan. Exactly, haa, meesha laakiin hadda ku xatay waan bara meesha aniga Bristol degana heer rabda miihi, laakiin meesha waa hadda ku xatay waad maray marka meesha camal marka ninkan waxaa kasoo qabtaa social media jooga meesha camal asagoo jooga kasoo qabo waxba yaan jaadgaraynin meesha camal asagoo jooga kasoo qabo in social media uu sheestaa uu iskasoo gelaya qofku doono caynaya marka meesha kasoo qabo, laakiin inta qof ee positiveka ah adiga kaltuun ahaan Soomaaliya oo dhan marka isku daro positive ku aragto ayaa badan, inta negativeka ayaa yar. Marka adiga gabar xataa oo maaragtay reer Soomaaliland kasoo jeedo dhalinyahaan marka la dhaho laakiinse maaragtay Soomaalida ku dhexda maaragtay yani miriya ah Soomaalida maaragtay positive way ula dhaqanto yani mabdiin waxaa aaminsan tahay adiga daadta aaminsano, laakiin sida Soomaalida ay ku arkaan waxay tahay positive way. Marka waxaan ku dhihi lahaa iskaga sabar
oo maaragtay inay ku daa kulanta qofkii kusoo adaabo wax kusuubiya ama kusoo xulgaadiya sawirka helayo. waan ogahay walaal, waan ogahay walaal, waan ogahay intaasoo qof oo kun oo qof oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo sharaf leh oo wanaag leh walaal, oo mataqaanaa ay jecel ana aan jecelahay inay joogaan. Marka walaalo iyaga laftigooda ayaan mataqaanaa ay daraadood waayeen, kuwa saamaxayaaba. aad iyo aad baad umahadsanahay walaal. أنا أدب منكم سلامي ولا أدب ما تنتهي ولا هاي ألو عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أدب منكم سدوين يا فرحية وري كرتون. أدب منكم سلامي يا ولا شيء قالي ولا المعنى أنا أدب منكم سلامي أنا منكم سدوين يا فرحية ولا لا سدو waan ku dhawahay walaashay. Waxaad ka laga hadlay caawa dumar raggan reer kulmiye ee khafiifay baan u malaynayaa. Afar nin oo kasoo jeeda kulmiye ama kulmiye taageera oo mataqaanaa suuqi inoo soo galay dunida magacii heer Soomaaliland ay dhulka la galaan 24 saacadood waxa ku sameeyeen caayaya. Kan waa qadaad weyn, kan waa caynkan, kan waa caynkan. Arrina meel ku soo dhaysan tahay aanay jirin oo aan la garanaynin walaalo. Waa dadka ku fashilmay runtii reer kulmiye way ku fashilmeen taladii dalka. Waxuu horeyna waddanka ma jirto. Waxa u haray un dumarka oo facebookyada laga caayo siyaasadoodi intaabay dhaafi laaday sidaan u arkaayo. Sax. Waxaan oran lahaa qadari ruuxaad u hayso hadduu quba qaayaxaaga marku garan qiimahaaga qatuunay qiimo ma laha. Soomaalilandinimadu way kaa muuqataa. maxaa qadiyada Soomaalilandna maaha mid wejiga dadka kaga taalo, waa mid loo dhasho. Waa loo dhashaa, waa run, waa run. Marka waxaan hore u soco weligaa dibba usoo noqoni. Meesha aad hiigsanaysana qof gaadhay qof noocaa u hadlaya amba waxaa dumarka ka daba xumaanaya oo waxyaalaha qaar kusoo dhigaya facebookyada iyo baraha bulshada maaha wax loo dulqaado kale runtii. aad iyo aad baad walaal macan umahadsan tahay Fadxiya. aad baan kuu salaamaya walaal macan. may walaal macan umaba eegaye inaan sax sax. aad iyo aad aad iyo aad baad umahadsan tahay Fadxiya walaal. aad baan kugu mahadcelinaya walaal macan. Thank you very much walaal macan. Thank you very much. Ayo. Hasan Xayid Farxiye oo nagala soo hadlaysay Sweden. Hello. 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 Waan ku maqlaa walaal, ma maqashaa? waan kusoo dhaweyneynaa. aadna waan ku salaamaynaa. halkaad igala soo hadlaysid iyo walaal magacaaga. kolley kolley Sweden maad igala soo hadlaysaa bay ila tahay. aad baan kusoo dhaweyneynaa walaal, aadna waan ku salaamaynaa. magacaaga ii sheeg. Salebaan. Salebaan, aad baan kusoo dhaweyneynaa. marka baligeera dabiga sheekada lama soconay kulmiyahan damiyo sheekada mar maqam qoran dhegeysanayay. waa sheekada walaalo lamaad soconin. marka waxay ila tahay intaad dib mataqaana usoo daawatid kabacdi markaad soo daawatid soo fahantid walaalo igu soo celi telefoonka. waxaanu ka hadlaynay un raggan 4 nin ee fadhiya facebook iyo youtube ka fadhiya ee walaalo dadka caayaya inaan cayd wax qurux badan ahayn. waan ogahay 4 nin dadka caayaaba inay kulmiye taageeraan, inay xisbiga kulmiye ka tirsan yihiin, inay kulmiye sal ku leeyihiin. marka kulmiye iskamaan a taagin, meeshana iskamaan soo dhiginin. baaritaanan ku sameyn kabacdi ayaan ku uri kulmiye. marka sheekada halkaasi ka socota walaalo. walaalo hadaba markaa malaa kaad sheegsid kan sheegayaa kala laba ahe
dad fara badan baa imika inugu jira ina daawanaya. Waxaanan hubsanayna meesha iskagamaan soo qorinin. I know na maxay tahay in madan khaatiyanka laga jooga 40 inan ee iska dhigaya inta magacii Soomaalna soo hawdeen iska dhigayna Soomaaliland difaacayaan laakin magacii kulmiyaha wan inay Soomaaliland ceeb soo wadaan ceeb soo jiidayaan marka walaal waan ogahay anigu aad waxaad ugu dirsan saaxiibaa kuma lihi ma jiraan Soomaaliya mar walba dad xun weyn way jiraan mar walba aad ku nooshahay dad fiican iyo dad xun inta waad ka helaysaa cid maanan caayin walaalo anagu iminka cid ka khaasa maanan caayin wariyaa sheeganaya heer soomaaliya meel kalead ka hadlaysaa walaalo anu ma garanay wariyaashaa sheeganaya caayaya laakiin anu waxaan ka hadlaynay imika waxaan ka hadlaynay haddaad igala hadlaysid ahla wasahlan hadday aanad igala hadlayn wax kale ka hadlaysidna walaalo waqtiga hayga dilinin dad fara badan baa jira oo doonaya What's to do Somaliland iyo Somali iskoorka intii maxay tahay? Wax laga hadlayay waa wataa ahayd ba walaalo. Maxaad ugu sadex wadaa waxaan sadex wadaa kuma fahmayay. Macnaha gaan fahmo adiga, macnaha gaan fahmo iskoorkeenka. Iskoorkeenka anagu waxaan imika lahayn, iskoorkeenka waxaan anagu imika lahayn. Kulmiye ayaa dadka ka horkeynaya oo kulmiye ayaa talaabadii la qaaday oo dadku ku oranay waa Soomaaliweyn kulmiye ayaa dhibaatada wada ayaan imika anagu ahayn mufduuc ayuu ka hadlayna aad maxaad ka hadlaysaa aduma Soomaaliland baad ka hadlaysaa mise Soomaali ka hadlaysaa mise xisbiyaad ka hadlaysaa maxaad ka hadlaysaa maxaa markaa soomaali ku geeyey dad xun baa jira oo soomaaliland caayo midiha haddaan ku fahmay taas waa subject kale oo aan ka hadlayo saxaafadda guud ama dadka guud soomaali ma tihid adiga maxaad soomaali markaad kuwaad tagaysa soomaali waa tahay soomaaliland waa tahay soomaalina waa tahay soomaaliland waa tahay markaa waybaad ugu gubanaysaa soomaalinimada maxaad ugu gubanaysaa ii sheeg marka adiga lagugu yiraahdo soomaaliland diid marka gu maxaad ugu xanaaqdan imikana soomaalinima diidaysaa haddana imikana waxaad leedahay soomaaliland iyo soomaalinimo kala saar marka ugu horeysa sinjiyadaada iyo kala saari maxay tahay iyo qadiyadaada hay aadba mahadsanta walaalo walaal wallaahi si fiican mabduucaan ku socday waxaan ku socday waxaan ka hadlayay maxay tahay waxbaad siya dhex wadaa marka si fiican kuma fahmin walaal dawasaday u socoto oo nimankan waaweyn kulmiye kuto kahaye hablaha intay suuqa la fadhiistaan soo caayaya ee dabatana xisbigii calankiisi intay soo qaataan intay xisbi calankiisi soo qaataan calankii buluugaha soo hordhigaya maxay kuwaas ahaayeen adig kuwa maad aragmaya maxay tahay markaa ataagii cayd marka xagee ka timaada ii sheeg abiil walaalo
waxaan ka hadlay dadka aragtidooda soo gudbisanaya waa kala laba weeyaan. wallaahi adiga walaalistaba meeraysanaya, waqtiga haygadinna nabadgelyo. Subxaana allah, maasa minunba waqtiga kaa goobeynaya, waqtiga kaa dilaya ka waran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum. Waan garanayaa walaal, waan ku jaray bo wallaahi. Waa sidaan ku waday walaal. Waa cadayn baan uhaynaa, waan kuri warkan weliba sidaa iskaga daba tegayaa. Waxaan kuri soomaali buu ka hadlaya, muxuu isagu war xitaa markay hadlayaan, xitaa hadday taariikhda soomaaliya somalilan si fiican u sheekana cilba maaba magaca somalilan rayo saaasoo mugibo wakiili soo lalaabi doona inay ku doodaan, xataa si history ugama sheekayaan, xataa haddii qadiyadaad ka hadlayso si waxaa looga sheegaya cilmiyeysan oo maska aloa iskaga difaaci karta dee ragga doodda soomaaliya markaad ka hortegayso. Walaal, doodii buu waxay moodeen in dadka lagu yiraahdo qadaad weyn oo dadka lacaayo oo maxay tahay dadka lagu yiraahdo faqashki qadaad weyn iyo afartaa kelmadood in horta ma taqaanaaye dadka lagu bahalkayay doodiiba intaasun bay ka barteen moogta. Waxaan markaa dhaqan kulmiye ku dhaafa waa nijaas iyo rurto oo waxaan ku bilaa xigmado bilaa sharafa kulmiye ma garta saax soomaaliyana waxba ma yeeli karaan, soomaalilana waxba uma tarayaan. Soomaaliya waxaan kuri iyagaa magaceeda ku shaqaysto ku qaraabanayo maanta kulmiye uu soomaalinaanimadii kafiraan caddaynteeda haynaa waxa weeye afartaninre waxaan kuri habeensibalaska soo gelaya qadaad weyn maxayse war xataa haddaysaan u kalagaranayaan magaalooyinka isku qaldaaniya magacyada qabiilka soomaaliya dega koonfurta soomaaliya ma kala garanayaa walaal, maxay inagu sameeyeen dadka soomaaliya degan? Waa dadka walaalaheena masaakiinta ah, wanaagay sharafta naga dhexaysa, ama aynu kala goono ama aynu israacno. Waxa weeyaan un sharaf iyo qadarinun baa naga dhexaysa wanaagama maxay sax. Waan gartay afartan yarar ee wacilinta anu wallahi marka leef qaar soo galan ayaan xalaal ku dhalan baan ayaan siraada sababta qaarba sorsosol majeel bay kagasi jiraan ay kasoo galaan waaba shakiyba mid horta waxaan samaxad isugu jiraa meel yar baad waba soo fariistaa isku nooco bilaasisi iyo bilaakusi bilaqaaba ma garata waa afarta dadka caaya samaa haa afarta dadka caaya qadaad weyn maxayse war qadaad weyn sheekaana dhexan taalla kaftan baa jira dood baa jirta mid siyaasi mid kalaba siday tahay ugu soo baxay laakiin ay iqabaacii iyo maxayba waruuxaan qabadii sharaf leeyihin adag ka xishoolaha inanbaata waxaan kuri kulli wasadooda daba mareen been abuur bay sameen caalamay isku soo karkareen waa caydsamayaan saasi afartoodii itaalka yaraa ruqdada iyo dhaxli buu ka buuxay waxaan kuri itaal yaraantu aysan saarsaar garanayaan ma garta video been abuuroo munaafaqad marka dib dambe isagoo dul qaadan mayno gunta guntur dhashay waana trayer dadka o dhan anugu waxba ka sheegi mayno laakiin afartaa reer qurmiya naxalgu buuxiyey meel aad gusaa ku gaadhaysaan male kalturna waxba ka qaadi maysaan wadanina waxba ka qaadi maysaan shacabiga boqolkiiba sagaashan kaas taaga xisbiga wadanina waxba kaga gurmaysaan amba shaani tuula amba facebooka dhex baroorta amba intaa runka sii mooba imakamaun aragna wadanka siyaar barar kaka jira waxaan dhulka la dulminayo wadanka wadanta dagaalada iyo abaaraha iyo bilaayadu ay kusoo dhex dhideen waxaan soo dhawaa shan kulmiye waxaan ognahay gudoomiyihii aqalka sareen markii halkaa laga disayeen muusabixi iyo ninkana oo siciid la yidhahay lacagta halkii soo gudirayeen ayaka ugu kaabin garanayeen waxaan ognahay xukuumadda xildhibaanada ugu biraen xisbiga kulmiye lacag ka bixinayay taasna waxay ka wadaan inuu xisbiga kulmiye kacasaar la yeesho xukuumadda muqdisho si ay taageero uga helaan dekadan iibinayaan iyo booradan iyo shuquladan say dadku caayan koonfurta soomaaliya ma garatay katuna weligay yaalahay maan arag walaal soomaalilan intaasoo dhan baynu soo joogna weligay yaalahay maan arag sheekadan imika socotaa waa sheeko cusub oo imika soo baxday marka weliga yaalahay maan arag dad yacni meel wada joogo isku qadiyadaho maxay tahay isku wadanaho wax wada aaminsan oo haddana iyagii
isku mataqaanaa shan badan iyo isku dhaleeceynaya hebel baa taay iyo waxan baa taay kan baa taay waa wax aad iyo aad u foolxun oo laga xishoodo. Haddana waxaa la doonayaa in lays ahaado oo lays haysto ay lacagta u diraan $100 namada yarare halkan uriyaasha aanan soo diray lacagta badan ee dhow $100 lagu kharashgaray filmaanta wada fashilmaan halkaa tusaale ka qaaday inta madaxweyne farmaajo beenta laga sheegay codka la isku jarjaray marka ay taal ku leeyahay meesha maray wada jeedaa ma garaad sax sax walaal waan gartay waan gartay marka waa rafad rafad bay ku jiraan oo ka wadankii suuqyada xirmayaan wataa waxa qabaailkii ay ka wada daadaateen wataa dowlad goboleedadu ay ka dhex jiraan waxa kulankaa ka qaadmay awdal iyo xukunka maamulka dhex dhismeen iyo taaldarada iyo farsamadnimada kulmiye way waxa kurmo wadanka quus baa la taagaya walaal quus dadku maanta waxay taagayeen ilaa ogolanaas balaaridooda sharka iyo kaba kulaylka dadmo noola dalmo noola waxaan kuri duruubtoodii iyo fusuqoodii iyo dhaqadhumadoodii wakaa maanta wadankii maaragtay abaarto inagama bixi lama garad kartaa wataa xaggii alla inoola ka soo degay cadha alla inagu dhacday because musuqmaasuq hadduu saa u bato dhibaatadu saa u bato cadha allaa kugu dhacayso allaa kuu cadhoonayo soo maaha maduwaalantii war xilligii daahriyaala ilaahay cimriga u dhaceey dal iyo dad ishaysto oo nabadgeliyaa oo waxaan kuri xuduuduhu sugan yihiin oon bale ka jirin oo dalku qani yahay oon sixir barar ka jirin doolarku $600 iyo mararka qaar $500 xitaa hoos ugu dhici jiren wax waliba way kala socdaan ma garab haa sax bal imika bal waxaan eeg ma dhul baa nool ma dad baa nool ma waxbaa harayba ma sumcadii iyo karaamadii xitaa somalilanta lafteeda laga hadlayo ma qadiyadeed goormay baabada waxaan kuri goortii gebiga iibiyeenay shilmada ka daba gadaan war waxaan kuri gebiga udasoo wax yaro waxaysta koox yaro camaasiira oo camaasiira oo gebigood maanta qadiyadooda ay taagantay afateed tiere facebooka ka daylinaya tusaale waxa uu yahay siyaasad xumada qulmiye iyo tamardarada war waxa isbuxaakim hadday wax islahayaan oo ay dalkii waxqabad iyo maaragtay ay sumcad ku leeyihiin waxa wey cuqubay kusoo bixi lahaaye waxaan kuri qaylama maysaraayaan ba wixii qaylinaha maanta waa mucaaradeed beelamuu kaliya waalida samay lahaa maanta waxaa la odhan karaa wadanka waxa ka xisbimaxaasido u furayo dadka iyo dalka ka dambanaya wax isugu wadanay taasna waxaan leenahay haddadindhaadhii kaga tacdin doono mayse waxaan kuri wadanka dhalaasa iyo masharu mashaki inuu naloo dhaafaqbay marka wadaninagasoogaaraadna warkooda wargeli doonaa ilaa reeruhoodii iyo magacyadoodii qabiilkoodii iyo jifaldoodii baan ahaynama garatay walaalo wallahi waxaan leenahay allah naga soo gaaro ilaahay un baynu baryaynaa in ilaahay naga soo qabto inaga soo gaaro wallaahi dalkii waxuu kuma noola dadkii waxuu kuma noola soomaaliya soomaaliya ku galgalanaya war arrinta lama kala saara dal soomaaliya inanka jirtay soomaaliya waa kala gaardee warun warun soomaaliyan citaafkeedu mar horeba imaqlaaydi soodi kale kubadaaga kulmiyaaba ka dhigaba dee maamul goboleedee maamul goboleedka inta joogtaan baa lahaanayaa markii geedika kadib muba wax layeeli doro magara absolutely iyagaaba baasha dhiibiba iyagaaba dhiibiba sax wallahi xaqiiq wey bilaahi tulahi maraxiim halka maanan doona wax badan inaan ka sheegay siyaasadda maanta halkay ka marayso caddayn baan u haya wallahi waxaan kuri halkay ugu kaambeyn garanayan xildhibaanada halkaa joogay taban iyagaa dirsaday halkaa maaratay kasoo saaray aqalka saryaal walkoodasaba maaratay marka ninka musad wixii la yidhaah ha sigaaya ma og yahay inaan wadanka madaxweyne ka noqonay laakiin buuri banaan buuri madhan ka kaya buuri ilaa taahira ma garad kaade ayuu dhiibay waa siyaasi wuxuu jiray intaad meesha de ka tegeysay inuu imaaday aan kugu sii galgalan aan kugu dee magaranaasa sidaa qolada isqanxisaan kugu qaxin ma garad wallahi walaalo waxaynu la jeclayn dhammaantood waxaynu la jeclayn walaalo sharaf iyo guul iyo gobonnimo inay mataqaanaaye ay ku socdaan wadanka ku wadaan laakiin hadday noqon weyday oo dee mataqaanaaye qofka bilaadanka uu khaldamaay ay qalad sameeyeen qudhooda waxay ahayd qaladkooda intay sixi lahaayeen inay meelo kale haddana u yaceen jahadii ka luntay jahwareereen marka wuxuu yidhaahdeen waa nio maanto nagala soo hadlo waxaa nala taagayay $300 kawde hay waxaan kuri awoodda kulmiye iyo hatii waxa lagu dhaayacaya xubin golahana xaxiiska wadan ku jirta iyo xubin maaratay gale war ay kaalkooda halkaas umaraya meel allaale iyo meelay wax ku hayaan ku jirto muusana maanta xitaa deegaankiisa dadka sharafta iyo karaamadale kasoo jeeda sumcadooda iyo karaamadooda codkiisa lagama khasaari maayo dalka wuxuu doonaya waxaa loo baahaya nin hayina oo dadka iyo dalka isku waday karo buuqaado oo maskaxlo oo naftan maskaxlo ma gubeeya
inaga qabta 4 sano hadday inaga qab qabtaan idab inooga yeeshaan wax walba way ino haga aad iyo aad aad iyo aad walaal aad baad u mahadsantahay axmedo aad baad u mahadsantahay walaal colaad iyo inaynu soo hoysano iyo xumaan iyo calool xumana maaha walaalo hadday colaad iyo xumaan ay wax inoo tari lahayd hore wax inoogu tari lahayd marka dadka walaalaheena soomaaliyana waxay naga dhexaysa sharaf iyo wanaag bay naga dhexaysa inaynu cayno inaynu maalin walba halkaas soo fadhiisano qadaadweyntii iyo waxyaabo mataqaana aan inageyn inaynu ku dhin ku hadalno nusqaan bay inoo tahay runtii marka walaalo ilaa afkoodii baynu ku hadlayna mar haddii soomaaliland la yaro dee iyaga afkoodii baynu ku hadlayna mogt marka walaal aad iyo aad baa ugu mahadcelinaya thank you very much walaal aad baad umahadsantahay walaal axmed aad baad kuu salaamay walaal aleykum asalaam walaal haya dhammaantiinba intaas baan koolka kusoo gebagabayneynaa markii hore baynaan kool qabano umahadnay xubi axmed xubi axmed aad baan kuu salaamaya aad iyo aad baan kuu salaamayaa maanta maxay tahay ciilka iga qabtay maaha inaan mataqaana halku iska soo fadhiistaan leeyahay waa kulmiye waa kulmiye waa kulmiye inaan leeyahay maaha weliga yaalahay dad bilaaadana maan ataagin weliga yaalahay maan jeclaysan qof bilaaadana inaan mataqaana aan waxun ku sheego ama aan ka xanaajiyo ama aan personal attack ku sameeyo kulmiyana maaha dee wax mataqaana qof keliya ku koobane waa xisbi dhan oo yacni cid walba oo ay ku jirto maaha maxay tahay hal qabiilo keliya maaha qabiil walba oo mataqaanay dee soomaalilandi kulmiyo wuu ku jiraa hase ahaatee waa xisbi weeyaan xisbiguna wuxuu ku qurux badan yahay mar walba inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ilaashado walaal aad baan ku salaamay farxaano sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu xisbigu ilaashado ayay aad iyo aad ugu qurux badan tahay marka 4 inan ayay maxay tahay soo gala meesha soo gala ee dadka caaya ee 24 saac dadka caayaya waxa weeyaan markaan aan dib u fiiray aan dib u baaday aan soo eegay 4 tuba dee maxay tahay xisbigii kulmiye iyo muuse bixi ayaa profilkooda saaran oo mataqaanay ay isburgaraynayaan mid ba maalin wuxuu lahaa intuu soo fadhiista meesha wuxuu lahaa mataqaanay roobkiiba soo da-ay markaasu haddana wuxuu ku leeyahay wadani waa ku mucaaridaya roobkii ku mucaaridaya waxyaabo mataqaanay lagu hadlo oo afka la soo mariya waxyaabo kala kala jira runtii wax laga xishoodaa jira marka 4 inan musabixi saboorgaraynaya profilkii musabixi sita musabixi haddaanu ogeynin oo aan waru haynin na in fara badan oo waru haysa oo mataqaanay saboorgaraysa oo la socota oo la joogta ayaa jirta waxaa anigu idinku boorin lahaa oo aan idin sheegi lahaa inay sharaftiinu un hoos u dhigayaan oo aanay wax laalay wax sharafa oo ay idin soo kordhinayaan aanay jirin way idinla degayaan unta dee dhulka un bay idinla gelayaan way idinla degayaan marka kulmiyo sharaf baa iga lahaydeen
weligay yaalahay afkayga, anoo ma taqaanaa idin caayaya ama idinku soo taagaya ama idin cambaarinaya, igama idin aragneen. Laakiin maanta waxaa halkaa isoo taagay, ama maanta aan mucaaradka idinku noqday, waxaan idin arkay inaa ma taqaanaa isba qaban weydiin. Runtii qofkii bilaadan halkaas soo fadhiista wax sheegaba waa qadaad weyn, waa jireed weyn, waa faqsh weyn, waa hebel weyn, waa kan weyn. horta qofka bilaadanka qof walba muslim noo shahaato oo tukada, yacni dee ilaahay unbaa la hortegaya, qof walba maalin unbaa la xisaabaya. ma fahantay? wax qadaad weyn la yiraahday, wax jir weyn la yiraahday, wax hebel weyn la yiraahday, toona midna ma jirto. hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, magac baa leedahay, kana magac buu leeyahay ku abtirsadaa. marka ummadan inaa intaa shaambadaysateen, magac u baxsateen, dabeetana aa magaca ku weerareysaan, isku wada raacaysaan, waa wale weyn, waa qadaad weyn, waa cibil weyn, waa caynka weyn, waa kan weyn. horta aad iyo aad baan runtii uga xumahay. runtii wax hore idinku sheego oo mataqaanaa idinku yiraahdo waxaas waa wax fool xun, inaga daayay inaga joojiyana maydin arag. dhaqan xumadana waxaa layidhi ilmahaaga haddaad ku aragtay isagoo wax xun ku dhaqmaya ama dhaqan xumo ku dhaqmaya, dee ilmahaaga inta wuxuu ku dhaqmaya laga qaadaa, weliba dharbaxna loo raaciyo, edab loo sameeya, lagu yirahdaa fadhiiso, waxaas waa khalad, jooji lagu yirahdaa. ilmahaagu hadduu intuu baxo jiraanka, uu baxo jiraanka soo shiido oo lagu soo celiyo, lagu nashiido, dee waad qabsanaysa, waad celinaysa ilmahaaga, waxa leedahay ha ku noqonin jiraanka, waxaas waa ceebe. marka adunku haddaad dadkiinnii adunku qaban weydeen, u sheeg weydeen, oon weydeen, war waxaas waa ceeb, inaga jooji, waxaa ku hadlaysaa waa ceebe. yaa oo aad adinku durbaanku u tunteen, oo adinku daba cararteen, oo adinku raacdeen, oo adinku mataqaanaa marku qadaad weyn yirahdo 19 faraawil iyo 19 bahalka oo soo tuuraysaan, ceeb bay idinku tahay, ceeb bay inagu tahay, aniga ceeb bay igu tahay, adinka ceeb bay idinku tahay, cid walba ceeb bay ku tahay runtii. marka waxaan leeyahay inaga joojiya, inaga qabta 4 nin ee ceebta inoo soo wada ee aad durbaanka u tumaysaan. ummadda soomaaliyeed oo dhanna meel walba ha joogto, waa qaar fara badan oo u timaa jira durbaanka. markuu qofku caytamayo aan qabanin, markuu qofku dadku khaldamayo aan qabanin, qofku markuu deelqaaf sameynayo aan qabanin, oo durbaanka u timaa ayaa jira runtii. marka waxaan leeyahay qabta, qabta, qabta. nimankan waaweyn meesha soo fadhiisanaya mataqaana caytamaya, shalay toole qadaad weyn buu caayay, maantana hablihiinni buu caayaya, ma fahanteen? shalay tolo qadaad weyn buu caayay, maantana hablihiin uu meesha soo fadhiya caayaya. dabeetana damiir xumo halkay idinka gaadhay, waxaa damacdeen inaa weliba durbaanka usii tuntaan. adiga maanta oo mataqaanaa ilantaadi kugu horcaayo ama walaashaa kugu horcaayo ama nadaarta kugu horcaayo durbaanka u timaysid, berinayuu caaya adigu caaya, markaas iska qabtaan idin leeyahay runtii. berina adu qadaad weyn kugu sheegaya, iyo hebel weyn, iyo faqash weyn, iyo hebel weyn, berina tolnaadu kugu sheegaya. marka ummadda soomaaliyeed mar walba ay joogtaba, hala ammaan geliyaan idin leeyahay, ummadda ammaan geliyaan idin leeyahay. haddii magac laisu sameynayo, dee inagaa magac bay naloo sameyn lahaa, haddii magac laisugu yeeriyo, dee inagaa magac bay nal ku yeeri lahaa, 19 magac ba lee lagugu yeelo. marka iska qabtaan idin leeyahay runtii. aadna waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamaya. mar walba aad joogtaan iska qabta, xumaanta waxaa wada iska qabtaa. daahir alla soo u sheeg walaalo daahir, walaahi rag fara badan oo dumarkoodii qaatiyaan ay ka joogsadeen, media la soo fadhiisanayo, iyagu intay soo fadhiistaan, waliba shaad kii intay usoo baxsadaan caayaya ayuu daahir dhahmaa runtii. marka daahir iska daayaan idin leeyahay, daahir ammaan geliya, kuwiina qabsada horta ma kuga horreysa, intaan idin daahir gaadhin, kuwiina qabsada, kuwa guryihiina fadhiya qabsada, inamadiina qabsada, hablihiina caayaya meesha lasoo fadhiisanaya qabsada, iyaga la hadla, iyaga asluubu sameeya, iyaga wuxuu sheega, intaan idin boodinan in daahir gaarin. waayo daahir maan arag, de isagoo hablahooda meel lasoo fadhiisanayo caayaya, isagoo hablahooda ku dalqaafaya, isagoo hablahooda mataqaanaa intuu meeri usoo fadhiisto shaarka usoo xaydinayo caayaya, maan arag daahir, maan arag. marka waxaa tusaysa halkaa, waxaa tusaysa daahir inuu idin dhaamo, yacni adinka daahir inuu idin dhaamo in badan ayaa halkaa ka cadaynaysa. wuxuu ka hadlayaa ana waa qadiyad buu ka hadla, Somaliland iyo Soomaaliya buu ka hadla, ama isaaq buu ka hadla, ama daarad buu ka hadla, waxaasu ka hadla. laakiin dis daahir hablahooda hoos uguma soo noqdo runtii, daahir
hablahooda intuu soo qaato meesha lama soo fadhiisto hablahooda macayo oo maalma mid ma yarado hebla ayaa waxaa laga soo duubay kaalay la daawada bal waxaa laga soo duubay bal magacay leedahay bal halkay 3 sano ka hor saasay waa kay 4 sano ka hor saasay waa kay 5 sano ka hor saasay waa kay halkan ay ku dharagtay Soomaaliland bay ku dharagtay Yurub baa halkaas oo war waxaas oo daciifnimo subhanallah war waxaas oo daciifnimo bal ma ku waaweyn halkaan intay soo fadhiistaan kule intay sawir inaan soo qaata Yurub sawirkeeda way sii taan 5 sano ka hor markay Hargeysa soo gashay markaas halka la soo fadhiisanayaan markaas wax gudsadeen sawirkay maanta gashay soo 5 sano ka hor gashay difrenka u dhaxeeya bal Hargeysa ku kibirtay liintay ku cabtay way ka la hawla wala quwwati wadda 5 sano ka hor qofku siduu ekaaya maanta siduu ekaanayay difrenka waad iska garan kartaa qofku maan walba wuu isbedelay bir maaha dadku shalayna way yaray oo 5 sano ka horna way yaraday inaan yarbay maantana dee waa wax weyn maasha allah marka maxaa dee kaasi aad maskaxdaada ka shaqaysii qofku ila bulaadinka isbedelaya qofan isbedelna birta birta ayaan isbedelna ka bulaadinku isbedela mafahanteen marka cayda iyo xumaanta awadaan joojiya sawiruu nimcaan leeyahay oo yaryahay bay soo qaadayaan wasi kuleyin bal sidoo haag liintuu Hargeysa ku cabay markaasuu sidaa noqday markaasuu Hargeysa ku kibray walaalayaal horta anigu aad iyo aad baan ugu soo horjeeda hadallada caynkaas oo kale aad iyo aadna way ii dhibaan runtii waxaan leeyahay nimcaan shalay toole inaan yar buu ahaa soo bixitaankan soo baxayna meel walba uu joogaba wuu ku soo bixi lahaa haybaddan iyo codkan ku haysayana waa wax ilaahay siiyey wuxuu mataqaanaa uu Hargeysa ka dhex qaatay maaha way qof walba hadduu Hargeysa wax ka dhex qaadanayo oo haybadda uu Hargeysa ka helayo wuu qaadan lahaa runtii aan runta isu sheegno haybadda ilaahay baa siiyey soo bixitaankanu soo baxayna uu soo bixi lahaa meeshuu doonaba ha jooge marka inaa mataqaanaay sawirku marburgu yaraanta soo qaadatan tiraadaan Hargeysu linta kusoo cab iyo Hargeysu kusoo baxay iyo Hargeysu saan ku noqday foolxuma idintahay horta adinka aad iyo aad bay foolxuma idinku tahay eebay idintahay waa fanaankiina nimcaan Yurub waa fanaanadiinne wariyaashu waa wariyaashiinne ina adunku waxay ahayd ku faantaan Hargeysa hadduu kusoo baxayna dee Hargeysaba sharaf iyo maamuus iyo magac u tah taariikhdayna u gelaysaa maxay tahay waxaanu leenahay maasha allah inuu mataqaanaay Hargeysa uu kusoo baxay waana liiska Hargeysa sharaf ugu jirta weeyaan marka maaha mataqaanaay wax lagu hagardaameeyo iyo wax lagu caayo iyo wax lagu yiraahdo hebe halkaas uu kusoo baxay dabeetana markaasuu halka liinta ku cabay dabeetana markaasuu halka tagay markaasuu kibray la xawla wala quwwati ruuxaas waa ceeb weeye iska daayan in la yuxa halka ku dhaafan in la yaawa dhaafa qofka Hargeysa kusoo baxayna waa taariikh Hargeysa ugu qoran waa sharaf Hargeysa ugu qoran waxayna ku tusaysaa in hoygii ay tahay mataqaanaay fanka iyo suugaanta ay ku tusaysaa fanaan walba oo Hargeysa kasoo baxa sharaf bay Hargeysa u tahay Hargeysa ayaa sharaf u tahay ma fahantay ama aan ha noqdo ama dunida dhinaceeda kale ha ka dhaco ama si doona ha noqdo marka fanaankaasi waxa uu kasoo baxay magaalada Hargeysa kasoo baxay sharaf bay Hargeysa u tahay runtii marka صح وين اسفه النبي الى تصومها مركا waxay naga joojiyay waxay naga daaya dhagahayga ka badatay aad iyo aad baan u nacaystay aad iyo aad baan u nacay ma jecli dadka saw hadla ma jecli waxa saw hadlayaana waa afarta dib jir ee halkaas soo fadhiya ee 24 saacadood qaylinaya ee sawirada dadka sita ee meesha soo fadhiisanaya ee aadumuna saacadood tumaysan faraal ku soo daadinaysan good mujahid ilaahay daayo dalku ilaaliya wacaynka maxaa mujahid masaas baa mujahid lagu noqdaa masaas dal lagu ilaaliya bashar xumada saa wax lagu ilaaliya ceeb buyan waxaasi ceeb buyan waxaasi ka xishoodaan in ilaahay dhammaantiin ma aad iyo aad baan idin salaamaya aad baan idin wada salaamaya axmed baa igu soo celiya in yar siinaya ka bacdi inuu baxin halo asalaamu calaykum axmed halo atuna ciyaaro afartii iyo saxaabinta xitaa laba kamid oo ku daawanayaan baa hadda waxa leenahay ayba tiina dhaqanimada iyo baastanimada oo dadka loo reeyaysan kala fariisto iyagii baba da in taabani meesha ku jira waxay la tahay inay message ka qaadanayaan bay la tahayna rabay inuu buqtaale dadka waxa leenahay afartay yar maalo Facebook ka qaliye xubanta difaacna jumaan maxay ka qabtaan
history ayaan mar hadda aqoon ma hadda markooda hore dad wax la soo baray ma moqti sababta qof marku yaraantiisa wax ku soo barto quraan iyo iskuul oo taga tarbiyadii wax uu bartay qofku inuu wax iskuul aadho moqti waa ceeb walaalo waa ceeb ilaahay bay kooga boqolkiiba boqol waa ceeb waxaan aad iyo aad uga yaabaa ma taqaana sharaftii wixii shaqo qofku wuxuu sharaf ku lahaaba waxay doonayaan inay ka xayuubiyaan ka qaadaan markaa si fiican bay ayaalkan noogu dhegeysanayaan ka cabdulqaadir la yidhaahba ka kooba waxaan kuriyo waxa yarna kale cayaanka war waxaatiin duuliyaal baatiin jiilal baatiin oo dugaag baatiin dadka kala fariista soomaalilaa dhaqanka ka ceebaynina taariikh iyo aqoonad ku difaacdaan lama liidin wicliin baatiin aan abbi afarshiintoona lahayn muusashaan iyo qurud iyo qashaabbiir baa idinkaa qadaad weyn iyo doofaaro baa idinkaa nacdal baa idinku taala idinkii asaagiin halka kusoo qutee farin cad baan caawa diranaa inta kalena way gaari doontaa insha allahu tacaala barti foogaana waan u dimi doonaa hadii waxaa joojiwaayo tolkoon qabso waayo adeerkoo muusashaan qabo waayo aduu deegsi maka madgudan inaan baa tiraha saas mumaysa baad mudala taageertay waana taageeri doontaa soomaalilan oo dhan baan wadanaya markaa sariirar oo cayayaana loo joojin maayo si fiican bay caawa xadiiskaagu dhegaysan anoo mustariin baa ooga diranaa boosanerooyinka waa bulacdayrer boosaneer baa la yidhaha maogtay xaggaa koonfurta waa bulacdayrer waa wasiq waa waxaan xalala ku dhalan waxaan leenahay doofaaraatii dadka fariista dadka qaranka soomaalilan nixtaasa ku difaaci kartaa sababto qof marku wax difaacayo waa inuu aqoon leeyahay waxaad ku hadlaysidii waxaa kaga soo baxayaan inay ku kala saarnaadaan baa qurux badan runtii xataa marka dadka aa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 
walaalo ceeb maaha, cayna maaha, qarax iyo mataqaanaa qof la dilaya caynka ma la samaynayaana maaha, cay maaha, waa wax ilaahay keeno, wax looga duceeyo la yiraahdo, ilaahow ka dulqaad la yiraahdo. Yacni dadka wanaagsan intaas had ku garanaysa, iyo dunta xariinta waxaas had ku garanaysa, qofka bilaadanka dhibaato markay ku timaado inaad u naxdid oo si naxariis la ula hadashid. Laakiin inaad halka usoo fariisatay qosasho tale qadaad weyn, ceeb weeyaan, waa ceeb, waa wax aad iyo aad looga xishoodo. Iyagaa wicilina, iyagaa wax kasta oo xunba nijaas waxbana ugu tarmaayaan musashaana waxbu tarmaayaan qurmiyaha waxbu tarmaayaan fariinteena waxaa leenahay caawa ka fadhiista ayeedu dhashay kaltuuna garabkeeda la taagay toolbeeleedo qaranka soomaaliyeed oo dhan bay karartu waa inaan dhaqan baa la leeyahay soomaalidu hablana ma caayi jirin waxa weeyaan nagu dee hablihiina hablabada koono kale maxaaba loo caayi bade waa wiciliinba waa maxaaraami wey waa dadan xalaal ma ku dhalan xoolaal hablana wax kuwana waxu ka garanaya hadday wax ka garanaya waxaaba kumay halleenba inan walaashooda kala abadadu ma jirsadeen ama yara cod nooga soo dhibaceen waxaan ku dhammaan arrintani waa arrin ay ka xumaadeen dadka soomaaliya ku hadla gaar ahaan somaliland riska aad ka dhalatay markaa u bixin afar yaro gumeed oo waxaan kulimo musashaani oo wicilino qadiyad iyo madaxweynenimo aanay weligood magaarayn abiy sirton oo lahayn bay ku fikirayaane inta cirka in la eg bay u jirtaa in muuse madaxweyne noqdo mana bixi karsa dee madalka la rogaya mujaahidnimada wala mujaahid waa la wada ahaayo qaar baa mujaahid ahaayo u dhintayba walaaloo mataqaanaaye in mujaahidnimadu de maaha mar dalka loosoo dagaalamaya jirta waana lagu mahad celinaya waana loo ogyahay taariikhdiisu meel bay talaala de taariikhda miisimka la dhigtaa walaalo ee laguma shaqaysto raga rag dadka isku dira slamta kala saarsaare qabiqabi
صح وان قرتي aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay axmed aad baan kugu mahadcelinaya walaal aad baad u mahadsan tahay mar labaad walaal thank you for that sheeganayo ku ciyaaraya magaca somaliland walaal axmed aad baad u mahadsan tahay axmed walaal thank you waxaan oo dhan walaal waxay ka bilaabmatay waxay ahayd sheekadii coldon iyo mataqaana ha iyo kusiga صح ولا لا صح ما عضون شكري سنوا شيك عادي عادي daahir de hablahooda meelaha lama soo fadhiisto waxaa ku sheekeynaya kuma sheekeeye daahir laakiin wuxuu ka hadlaa dee siyaasad iyo waxbuu soo bandhigay waxyaaba kalu daahir ka hadlaa laakiin daahir kuma meereysto hablahooda
إن شاء الله والله إن شاء الله أحمد والله عادي يا دوك ما سنتها والله أحمد أدب كوك ما هاد علينا يا تانك يو فرق ما تشون كل يا والله الله تانك يو والله المعن تانك يو فرق ما تشون والله ويبو ويبو في عن طيب تاني هذا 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 أنا هاد قستان ده هذي هاد هاد عشان علشان على سورشين دخول المهمة دول مكة وبعدين راك خجلان إن لي يبيها وبعدين أبسلوت وين قاعد وين قاعد ما هو وأدت خويا دي سالوك مش ديجان كان لي دت كارك تاع دت كود دورا بي بي سالوك دورا تي في سالوك دورا وحنا كرسي عالمي على دورا ودودو هو فن تاع هو حنا كور قدير انت شمال سياسة دوك دوز زعيم قبل بقى وارون لكن يوم هاي كارلا هاي كارلا ماشي كي ما دروا هذا الكود ما صعب وهم با نتوس سارا ده أنا فيسبوك دفاعنا هاي فيسبوك دفاعنا وقارن كي دت شمال عيبنا نعرف بس بتاع بفاري دفرتوش Thank you very much for all. Add the Thank you. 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 Thank لكن أنا متغناي إن أنا لجرنين وحلالي وحقها ليو كنتي وحيد هاي نسقان عادي أدوين نين دمر كسهر سمير رستا ونسقان عادي أدوين وح عادي الله رح يشوده لما أنتين بعادي أتمنى نين وده سلام يا go back to سملان سملان وحقي والله معنو ما جرنا يا واحد كالي سملان تي واحد كالي سملان ما جرنا يا لكن وحنا دين لا يا هاي إن قلت بوح كفانتين متقناي إن سومالي لان يسوماليا يو كونفيس بعدين كوداعي عادي أتبقى كونفيس إذا كوداعي لكن دولكو ودولكي سومالي لان ودول سوماليا ودول تطبق كنول تطبق كنولنا ومواطنين قفل بحق بليه حقوق بليه سواء حد قرتي ما قفنا قف كله دولكي سو جم ترشم كهرب ما يفهمتين قفنا قف قف كله دول كيسة وقمة ترش مكهرة موادين هذا تاي ده قف ولا بس سبب بلي هاي قف ولا متغنى دلو شو لي هاي إن مل بكرة شيء دل بكرة شيء مجال بكرة شيء إن ده ولا ولوجي ووح قي حمية ما ينان أرك دون أن أنا ما كنا هاي يوكي قف متغنى إنتم مل قف كل سيسو تاي كل يواتا كي يجبح ولقي على منار وتشاهي اللي مدة تشاهي اللي مدة أقويني دويا فهمتي إن قف محيط يعني محيط باسبور له الشرع له ودن كده جنو حقوق ده هاي ستة حقوق ده كلها هاي ستة ودن كله شيء جنو كله ده يعني انت ذاك وصل فرصة كمان نسيت ذاك عن يعني يجب كمان نسيت ذاك ينوع ما ترش ما نسيت ينا مركا إن هرت كله فهمة لولكي يو هرت كله فهمة ده يدك كله فهمة لولكو ولولكي وين لولكا لو ذاكو لولكو وين وذاكنا سومالان وين وذاقنا لولك وين وذاقنا هاي هذا هو نفس الشرف يعسي يقدرن له عين وقوة نورانا إن قفنا يانو قف كله انتو وصوغلا وقتر جمن لولكيسا إن قف أنا دول غايا لها عرق مرشاد آنا تصورينين إن دون دلين عيسا كدقين أيا كسو عطاقي كسو عاي وحدا من سام حادي قو عطاقتي حادي قو عايدي وحكو لي سومالي لان باد وحا أيا وحاكو سمايسا وأحيا بقى إيجي يا بي يقص لي وقتها برساب أت بنكو سلام يا برساب أت بنكو سلام يا سومال لان بدو حاكو سميسة سومال لان ده وحن أنا وانو دش سومال لان وان هاي وحلالي وحندونا كشيء جي وحلالي وحندونا كأورانا يا أدوم ما ترجمان بديك تي مسلاير بديك تي سومال لان ما ذي حكتها ما لا بقى في صدق قفعت هاي سهر قف متيد حقوق ذات كلها سومال لان سواء نقول نكون عليهم يا marka waxa la leeyahay doonaan Soomaaliland ka oranaya fikir alaali fikir kan doonaan Soomaaliland ka aamsanaya ayaan ka soo gudbinaya oraahdeedii aragtideeda waxna aniga igu jira ayaan soo gudbinaya laakiin se ina aniga iga turjuntid waad hanta ka soo fursita Soomaaliland baan ka difaacaya qalad baan arkaa jahilnimo aadi aad weyn bay idinku tahay ceeb bay idinku tahay marka sidam aan dib u fariista fikira iska xadina dib ugu noqdo isna weydiiya maxayna difaaca inta laga yaayda inta laga xumaanta inta laga wajiga waxa inta laga aad ku socota muxuu yahay gurgaaga baa lagu soo weeraray
gurigaagii baa lagugu yimi, ma baabkaaga kugu garaacay personal, noloshaadii baan soo taagay, ma hebelo adiga baan kugu yidhi waan kusoo garaacay, maxaad iigu timi? So Somaliland ma, Somaliland waa la wada leeyahay saaxiib, Somaliland waa la wada leeyahay saaxiib, adigu waa leedahay, anigu waan leeyahay, waa meel aan wada leenahay. You don't need to inaad mataqaanay halkan intaad soo fariisatid waatan igu taaday, because of Somaliland baan kugu atagay, kugu caaya, ceeb bay kugu tahay, aad iyo aad ceeb bay kugu tahay. Dadka ammaan geli aan leeyahay, ummadda Islaamka ammaan geli aan leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ammaan geli aan leeyahay, Alla idinka ammaan helo. Ma ayna Soomaaliland oo kaliya la hadlayo, ee mar walba oo ay Soomaali joogto, wajiga waxay xumaantu aad iyo aad bay u xun tahay, cayda iyo qurunka isku dan aad iyo aad bay u xun tahay. Waydin si kala fogeynayaanun, naxariis iyo wanaag dhexdiina imaanaya ma jirto, isuma soo dhawaanaysaan inta aad sidatan u dhaqmaysaan, ee sidatan isku samaynaysaan, ee iscaayaysaan, ee xumaha dhexdiina ka wadaan. Naxariista eebana cirka idinka sii tegaysa. Marka dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya, intaan ku jir kale waan daalay, waan ku jiray, marka aad baan dhammaantiin idin salaamaya. Abdikariin aad baan ku salaamaya marwa, soo samia aad baan ku salaamaya, walaalmaa waan ku salaamaya, ilwaad waan ku salaamaya, faaduma waan ku salaamaya, xasan waan ku salaamaya walaalo. Ay xaydaar waayo walaalmaan, aad iyo aad dhammaantiin bay idin wada salaamaya intiidna halkaa ku jirta. Waxaan idin leeyahay aan idinkaga tegaya dhowaan, idin jecelahay dhammaantiin buu idin jecelahay, sharaftiina iyo cisigiina ilaaliyaan idin leeyahay. Waan ku salaamay walaalo, sayaashiina waan ku salaamay walaalo, aad baan ku salaamay. Ha Soomaalina walaalo waa dhulkii, ha Soomaaliland de wax weyn waa dhulkii la wada deganaa weeyaan. Soomaalilandna waa dhul weeyaan, dhulkana ummad baa wada degan, ummaddaa wada degan inay si sharaf leh iyo cisi leh ugu wada noolaato, oo ay is ammaan geliso ayaa qurux badan. Qayo Qayo, aad baan ku salaamaya Maxamed Qayo, aad baan ku salaamaya. Anyway, waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, isma weyno, isma garan weyno, sharaf iyo cisiyo. Waxaan idinkaga tegayaa dee maamuus baan idinkaga tegayaa, waanan idin salaamayaa, mar walba idin salaamayaa, waanan idin soo ducaynayaa. Waxaanu isku ognayn ku kala tegaynaa dee inaynu mataqaanaay ilaalino dignitiga, sharafta iyo wanaaga inaynu ilaalino, inaynu iska ilaalino wixiina xumeynaya, wixiina caayaya, wixii xumaan dhexdeena soo dhigaya inaynu iska ilaalino. Ha noolaato ummadda Soomaaliyeed mar walba oo ay joogto. Waxaanu leenahay sharaf iyo cisi ku noolaada mar walba oo geyiga Soomaaliyeed hagaagta, ama sharaf hesha, ama cisi hesha, ama dowlad fiican hesha. Waan ku faraxsannahay runtii, aad baan ugu faraxsannahay. Waanuna u ducaynaynaa waxay noqdeen annaga inoo noqdeen, sharaftay gaadheen annaga inoo gaadheen, caafimaad iyo sharaf ilaahay idin siiyaan idin leeyahay dhammaantiinba, ilaahayna wanaagahaydin soo dhammaantiinba. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.